السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابتي إذا شرفتي قيماي غاية أبدا وللكين مسكين عاود قبر التمبر مشتي إلى سود وهذا دمند على ذا المر والباك جوكتين سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا سود وهذا دمند على ذا المر والباك جوكتين وللكين مسكين عاود قبر التمبر مشتي إلى سود وهذا سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عودك نظيف ميا أصحابي عودك كورما عودك كورما عودك كورما عودك كورما سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قاسم قال حاجي سارو حاجي يرك سندك هذا بروفيسور حاشي إيطاليانو إلياس خروحسن سيدي هو يديد سيغا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أصحابتي إذا شرفت إي قيماه غاية بضم أولالكين مسكين عاوي دقو برتين برا مشتي إلي سود وهذا دوني دعني دا منو الباقي جوكتين وأولالكين مسكين عاوي وركي وقدم بيهي بوصاصو مانتا دقال عيا كده عي أو اللباب مليشي بيالد عيا اسكود عي هالكاس نوحا كود انت تليهي ان جيك بوينتي قلقصو قلم قلد بوصاصو وكل إنتي شنكر أذكرينه وكل متي and ولينا إذا ما دوا صرف ديان and ولينا وحارة ملقة جارين وكل شيء جي إني بلان أقرن دون تقابل and قدوميه برلمان كان واحد الشيء جي إنه تكنيك فربضن ووو هالكاس ديجان هور له ولا مريو and أنا كجو يدونان بلان and للك سوا تشتين على د بلان وغسان تاي وركي قدم بي مجال هذا مقدش أيام كله وذاك دونا qaraaxiin magaalada muqdisho hay'adda nabadgelyada ee booliska Soomaaliya ka hortageen oo rabi in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo aad uga maadeelinaya ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadgelyada hol fiican haya. Waxaan kula wadaagi doonaa booliska Soomaaliya oo xilibaano u tagay oo kamid yahay Cabdi Fitaax Ismaaciil iyo albaabka ka saaray eeri moobilada hadda ka jijibshay aadan uga maasantiin shaqo badan oo dadka Soomaaliyeen ka sugaayay ayay ahayd in xilibaanadaas hatta maxkamada la soo istaagiyo dibaatada ee dalka ku hayaan oo kula wadaagi doonaa duu ilaahayad maxaa keenay inay tagaan maxuuna taliyaha booliska amray maxayna wadeen maxayna rabeen inay ka hadlaan oo kula wadaagi doonaa duu ilaahayad. Aqil Cabdi waalaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nashaad dagan habo waalaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Sodo Cabdi Wali Maxamed Sodo rahmaladan waalaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Dhamaan dad badan ay ugu cusub aan halkaan u jeeda Aqil Cabdi YouTube kaga ma haysatid saahir ladan ma haysato عبد الولي نما قال انه سبسكرايب صاري كم ور هايو حاج موسى وكوجيدا هدا ورد كسو قاد حاجي وكوجيدا حاجي ددكي و خيرن كميديه وربحين تاسيان كلو وداغرا رئيس الوزراء حسن علي خير وري و خو كسوغن ياهي دلكا فرانسيسكا و خو بوقدي سفارتي سومالي اقديم يها اي كوتالي فرانسيسكا الكاس و خو بلان قادي ان مالمها سو سعد دب ديش لو فري دونا سفارتا ان وجيدكو وينو رئيس الوزراء و كلا هان الكاس وخي هايين ان دولة فرانسيسكا و وشيغو ان دب سفارة دي صوماليا او ججبتاي او ولي سفير كي صوماليا او ولي جوغان لكن ميل وشيغي ايز جيرو ججبسان تاي او با بعدي ان لديسي دونو او برتي وايدي هوري كاليسنين لديسي دونو مارك آده او ما سنتين وعليكم السلام كيف عبدي ان سيمان بنتو قعل قدر قدران دير وعلمي افراح علي محمد فرحيو dammaantin inti naas way ugu cusubtiin youtube ka mashkuru saarayaan dhammaan waxaan ka codsanaya in aan youtube ka subscribe saartiin haji muuse thank you haji muuse waa dadka yiraahda video ga la share gareeyo haji muuse allah ku sharaf allah ku sharaf een booliska soomaaliya waxay saakay kala eriyeen xilibaana tuuga oo u tagay markii taliyaha booliska uu yiri taga xaruntaas een taliyaha ciidanka booliska een hijaar muxuu ku sameeyay bo xilibanadaas warbixinayaan kaaga haya xaaladu saaki magaalada muqdisho aad ayay dadku farxad u hayaan qaraaxiin magaalada muqdisho la hadalayay oo booliska nabadgudda ay ka dageen gacanta ayaa lagu dhigay aan ciidamada booliska iyo hay'adda nabadgunta waxa la sheegay in qaraaxiyo meelada dawladda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada iyo jagpointiyo aan elborka aan cad iyo lagu weeraray waxa asalna dawladda ay ka hortagtay sidoonka dawladdan oo aad u shaqeynay oo al shabaab ra ka tirsan ay la shaqeynayaan oo la helay baabuurtaasi magaalada muqdisho la rabo in lagu qarxiyo aad u maasantiin arintaasna waa arinta hay'adaha nabadgudda iyo booliska Soomaalida aan ku amaanay aan waxaan leeyahay qof walba filsan aan Zainab
and mantin waxaan leeyahay youtube kaga mashkuru saaran yahay mar walba meeshan ku soo qora si aan u hilmaamin soo qof walba uu uga mid noqdo asxaabta youtube keena ku xiran oo 2000 iyo xogaa gaarsiin aad aan uga mahadcelinayaa in Allah in sharafo dadka 24 ka saacad barnaamijyada aan dhignana oo facebook oo dhaafana aad aan uga mahadcelinayaa waxaan leeyahay barnaamijyadan iyo barnaamij ka badanna waad heli doontiin magaalada muqdisho aan u socdaa haduu ilaahay iraado nabadda iyo barwaaqada iyo qaraaxyada la qabto dhammaan waa in isoo tabin doona haduu ilaahay iraado anoo hay'adaha booliska iyo nabad sugidda la shaqeyn doona iyo horumarka magaalada muqdisho in isoo bandhigi doona marka qof walba i daawanaya waxaan rabaa inaan warbixinadaas magaalada garoway ama boosaaso maanta waa qasan tahay maleeshiya beeleed aan weli leeyahay xaqiijin labada beer ee kasoo kala jeedaan ayaa is hor fadhiya welina meeshii dagaalku ka dhacay oo la ii sheegay inay 5 askari iyo taliyihii checkpointigaas boosaaso jooga uu ku dhintay welina ay ciidamada is hor fadhiyaan xaaladda magaalada boosaaso aada looga deerinayaa saacadan kula hadlayo waxaana la sheegay in ciidamo kale gurmada ay gaarayaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka laga qaadana isagoo tigini ka badan wata ayuu qardho iyo meelahaas iyo booqasho uu ku tegayaa waxaa la sheegay in dadka deegaanadaas ay shirayaan sidii ay ayutinkooda uga tashan lahayn markay arkeen inuusan dani bullaan iyo dadka deegaankaasuusa wax faa'iida u hayn oo u yimid meeshaan inuu hantiyo iyo lacaga iyo ka samaysto iyo inta ku beelka oo ku qabiilka inuu koriyo oo u qani ka dhigo oo dadka masaakiinta ama dadka beelaha kale ee bullaan ka degana uu rabo inuu halkaasi ay ku baaba'aan oo baahay ka noqdaan warbixintaas waa warbixinta naga soo gaaraysa ee bullaan saacadan kula hadlayo weli ciidamadu way soo fadhiyaan lama kala qaadin xaaladda magaalada boosaasana aada looga deyrinayaa halkaas waxaa ku dhintay taliyihii ciidamada ee checkpointiga joogay iyo 5 kaloo askar oo labada qaybooda welina ciidamadu way soo fadhiyaan waxaana la ii sheegay markaan ilaa xogaalaan la xiriiray magaalada boosaasana waxay ii sheegeen in ciidamadu ay 2 beelood kala yihiin taasna ay keentay isku dhac marka xaaladda la qaboojiyo oo dadka shacabkaana yaa lagu kor dagaalamin xaaladda la dejiyaan leena waxaan rabaa marka qof walba oo igu cusub waxaan leeyahay youtube-kan subscribe saar aaday ku tag ra-iisul wasaare xasan cali kheyr wuxuu booqasho ku tagay safaaraddii hore ee soomaaliya ee faransiiska ay ku lahayd wuxuuna ballan qaaday in la dhisi doono oo lagu dhisi doono lacagta dowladda soomaaliya cid bini aadan faransiiskana aan laga rabin wuxuu ballan qaaday in dowladda soomaaliya dhismo ku bilaabi doonto safaaraddaasina dadka faransiiska degan ee soomaalida ay waxay rabaan haddii baasaboor rabaan haddii waxyaabo kale rabaan intaba ay u tegi doonaan oo halkaas la geyn doono safiir soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed u shaqeynaya safiiro soomaaliyeed u baahanahay annagoo kuwa lacaga aruursanaya iyo kuwa dadka dhacaya maram sida ra-iisul wasaaraha sheegay in safaaraddaas loo furi doono dadka soomaaliyeed ee faransiiska ku dhaqan bal warkeyga si fican dhegeyso wuxuuna sheegay in dhoweyn dayactir fiican lagu bilaabi doono qarashkaasoo dhanna waxaa bixin doona dowladda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaaji iyo kheyr aada u mahadsantihiin waxaana leeyahay horaan loo soconaya safaarad walba faransiis ha ahaato ha ahaato norway ha ahaato belgium ha ahaato australia waxaasoo dhan safaaradoodii mar dhow gacanta laga wada qaadi doonaa caalamka lamid noqon doonaa oo safaarad soomaaliya meel ka bursan la arki doono africa iyo asia oo dhan waa laga furi doonaa intaasoo dhan waxay ku imaan kartaa dowladnimada iyo in laysgarab siiyo arrinta ugu weyn waa arrinta magaalada muqdisho ee saa ka taagan cabdisamed cabdiraxmaan waa mahadsan tahay waxaan codsanayaa qof walba oy daawanaya inaad youtube-ka subscribe saarto videoga hala sheergaray 9 mareysan haddana hoose u digteen komediyadan joojiya videoga sheergaray horta videoga hala sheergaray oo la wadaaga asxaabteena mise waa iska soo gabagabeeya arrinta ugu weyn waa arrinta booliiska soomaaliya iyo xildhibaanada soomaaliyeed ka taagan haddadaana kula hadlayo waxaa la sheegay in la ceeriyey kulligood oo macad moobilada laga jijibshay farac idilan ay ku baxsadeen waa xildhibaano mucaarada oo u tegay inay booliiskiina fidno ka dhex abuuraan oo taliyaha booliiska uu ka diiday inuu la kulmo uu la shiro waxay tageen saldhig kamid a saldhigyada magaalada muqdisho oo kula wadaagi doonaa taliyaha ay la kulmeen iyo taliyaha ay ka cabanayaan waxayna sheegay hadda saacadaha soo socda inay shir jaraa'id qaban doonaan iyaga shir jaraa'idi ku aruureen shir jaraa'idi ku aruureen iyo inay idaacado iskugu yeeraan oo ay yidhaahdaan dadka kaca war dadka kaca war fiidoga hala sheergaray mise waa ka baxaa 8 mareseen haddana hoosaa u dhacdeen waay maxay tahay may isweydiiseen 8 waa maki waa maadsan tahay waa igu cusub tahay horumar soomaaliya maasha allah allah ku xafido maamo soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed waa dareemi karaa waxaan rabaa qof walbo i daawanaya anii sidoo kale soo dhawaada war fiidoga hala sheergaray hoosaa u dhigeysiin 5 qofoodaa mareyseen haddana hoosaa u dhacdeen waay maxay tahay 8 mareyseen cabdiwali waa ujeeda hoosaa u dhacdeen war fiidoga sheergaraya arrinta weyn waa arrinta magaalada muqdisho ka taagan oo qaraxyada magaalada muqdisho lagu qabtay oo ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo nabad sugidda ay gacanta ku dhigteen qaraxyadaasna lala damacsanaa
wasaaradda waxbarashada iyo checkpointyada aadan cadda iyo sida wararka ama wararka xogaalka ay soo gaarayaan ee magaalada muqdisho iga soo gaaraya in sirdoonka soomaaliya ama rag al-shabaab la shaqeeya nabasugudda ay sheegeen in qaraxyadaas shalay iyo daraa lala rabay magaalada muqdisho shacabkii iyo dowladdii wada shaqeynayaan laga hortagay, guryihii lagu diyaarinayay iyo xaafadihii lagu diyaarinayay oo wararkooda iga soo gaarayaan inay daynile iyo tawfiiq ay ahaayeen laba gaari oo waaweyn oo qarax sidana waa la qabtay oo hay-adaha nabasugudda ayaa gacanta ku hayay. Hadda baabuurtaasoo loogu talagalay in magaalada muqdisho intii laysoo geliyo wasaaradda waxbarashada iyo sida aan wararka ku helo wasaaradda waxbarashada iyo in jagboyntiyada ciidamada ay joogaan oo baabuurta badan ay iskugu imaanayso oo la baarayo inay ku qarxiyaan oo halkaasa rabaan inay dad badan ku laayaan. Aad u mahadsantiin hay-adda nabasugidda iyo sirdoonka soomaaliya, ciidanka booliiska soomaaliyeed ee haram cad oo ciidanka sida booliiska u tababaran ee qaraxyada ka hortagana, aadan u mahadsantiin. Waxaa la sheegay in baabuurtaas iyo raggii wadaba gacanta lagu dhigay. Shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay, cid walbaad ka shakisiin ama guri walba aad ka shakisiin, hay-adaha ammaanka usoo sheega, hay-adaha ammaanka soo gaarsiiya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa la guuleystay. Anaa kuu sheegay, waa la guuleystay. Al-shabaab qaraxyadooda lama ogaan jirin. Hadda dowladda soomaaliya ama sirdoonka soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen raggii al-shabaab la shaqeyn jiray ee magaalada muqdisho. Bal warka igareyso, raggii dadka dili jiray waa lasoo qabtay. Kuwa dharkeenle dadku dili jiray iyo kuwa hodan dadka ku dili jiray oo dhan waa lasoo qabtay. Kuwii la dilay maahe oo ciidanka booliiska ee laayeen maahe. Inta kale gacantaa lagu hayaa, waxayna bixiyeen xog badan oo booliiska soomaaliya nabasugudda ay ka warheen oo magaalada muqdisho ka socda. Bal warka igareyso, baabuurta ugu badan markii gobollada laga keeno ama afgooye celishbiya laga keeno, xaafadda la keeno iyo waddada ay maraan, waxaasoo dhan hay-adaha ammaanku way xireen waddooyin badan oo daynile iyo u dhexaysa sida la ii sheegay X control afgooye wada aada oo jaay oo weyn halkaas ay kasoo geli jireen baabuurta markay u gooyaan ciidamadan checkpointiga X control afgooye iyo balacdii sebiyaani iyo fadhiya halkaas ayay kasoo geli jireen. Halkaasna waxaa la ii sheegay in dhagaxaan waaweyn lagu xiray ciidamana waddadaas meesha kasoo gashana ciidamo booliis la istaaji. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Dadku waxay isweydiinayaan oo ama mucaaradka ay kaxun yihiin ama dad kale ay kaxun yihiin, sidee magaaladan qarax uga dhexlay, sidee magaaladan dadka loogu dilaayay, waayo qaraxyadii aawe, aawe baawurtii iska socoto isgamasi, aawe wixii dhan waa lilaayay. Bal warka igareyso, hay-adda nabasugidda soomaaliyeed iyo booliiska sida gaarkaa u tababaran ee qaraxyada iyo loogu tababaray ee haram cad ee ka hortaga qaraxyada, waxay 24 saac ay tagaan waddooyino al-shabaab ay baabuurta kasoo gelin jireen iyo garaasho daynile iyo tawfiiq iyo suuq xoolaha ku yaalla oo baabuurta jajaban ama baabuurta aan ka rajis garaysnayn booliiska ama taarikada aan lahayn oo habeenkaasoo dhan qarax inta laga buuxiyo waddooyin lasoo marsiiyo magaaladaasaas lagu soo geliyo. Baruurkay gareyso, laba gaari oo waaweyn la qabtay, waxaasoo dhan in dowladda lagu taageera miyaysanayn, waxaasoo dhan in hay-adaha la dhiirigeliyo miyaysanayn, waxaasoo dhan in shacabka soomaaliyeed ee booliiska la shaqeeyaan miyaysanayn. Baruurkay gareyso, dadka soomaaliyeed markuu qarax dhaco leefa lagu wada ordaa, qaraxaa dhacayay, dadaa dhintayay, 500 dhimatay. Hay-adaha booliiska iyo nabasugudana markay qarax qabtaan cid bini aadan oo sheegaysa male. Baruurkay gareyso, cid bini aadan oo soo bandhigaysa ma jirto nasiib darada iyo ayaan darada shacabka soomaaliyeed ku dhacdo. Baruurkay gareyso, wallaahina been kuu sheegin, wallaahi oo billahi tallaahi been ma kuu sheegin. Baruurkay gareyso, inaana beenna kuu sheegin, baabuurtaas waa la qabtay, sirdoonka xalana jooga waa sheegeen, safaaraddii oo annaka aan lahayn oo UK waa la xiray, sirtaasoo dhan iyadoo la helayo ay booliiska waxay laba jibaareen baaritaano dheeriya oo ay ku shaqaysteen rag al-shabaab magaalada muqdisho bayday laga qabto, bayday maalin walba rag al-shabaab la shaqeeya oo magaalada laga qabanayo ayaa xogta nabasugudda iyo booliiska siinaya. Bal warkay gareyso, maxaa yeelay aniga al-shabaab ahaa meesha oo ninka jooga daynile ama ninka jooga meeshaas ama baabuurka qarax sida qofka loo dhiibay kaartadii oo dhan booliiska nabasugudda gacanta ku hayaan. Baruurkay gariis, taas ayaa keentay in qaraxyadii magaalada muqdisho la qabtay. Baruurkay gariis, dadka soomaaliyeedna waxa waaye dad aad iyo aad u liita, waa dad aad iyo aad dalkoodii u nacay, waa dad aad iyo aad sarooyin iyo dal shisheeye maciin biday oo nacay dalkii soomaaliyeedna aw. Meeshana la ka haysto waxa waaye dowladdu way shaqaynaysaa, madaxweyneheenii iyo ra-iisul wasaareheenii way shaqaynayaan, ciidankii booliiska sankadaan kula hadlay wallaahi oo billahi tala xildhibaanada mucaaradka haraatiya laga badiyey, wallahi inan bay kuu sheegin, iyagoo dacwooyin iyo waraaqado xunxun wada oo la wata oo dhahay madaxweynihii sheekh shariif xaan sheekhi waa la dilrabay. Taliyaha booliiska wuxuu yidhi adar taga saldhigyada, aniga waqti maynihi hayuu yidhi, howlo badanaan ku jiraay anigu dagaal sikooyaan ciidamadii iyo waxaasaan dhisaya tagu yidhi. Waxay u tageen taliya xijaari, u tageen taliya xijaari waa taqanin oo male taliya ku xigeenka booliiska u tageen.
markaasi markuu maalad u yimid iyo waraaqada keensan waraaqadii keensadeen markii saaki yimaadeen waxay yiraahdeen in madaxweynaheenni waa la dil rabay een waxaan rabnaa inaan daawud ku soo ogno maxamed abdullahi farmaajo iyo qeyr een qiyaana qaran ay galeen waxaan ku heynaa mashiin oo dila een laba saacadood diyaaraddii shidaalkii ka dhamaaday een madaxweynaha waa khatar ay galeen naftooda khatar ay galeen naftooda ma aha had intaanan dirabaan yaa yiri beledweyne aada yaa yiri dowladda soomaaliya la aadin yaa la yiri waxaa la rabaa dowladdu hadda hadday tiraada magaalada muqdisho ama wadooyinka hal la istaaga baawura la baara qof walba waa inuu meesha daafac ka galaa sababtoo ah dowladda ama sirdoonka waxay gudbinayso ma ogaan karta adiga maaha muhiima inaa ogaatid laakiin haddaad tiraada beledweyne iska aada oo hadhowdiina raadeerka lagaa damiyo mas-uuliyaddeeda adaa qaadanay mas-uuliyadda adaa qaadanay madaxweyne waara been muu sheegaya haddii qeyre iyo farmaajo ay been sheegayaan madaxweyne waara been muu sheegaya bal warkayga dhegeyso dacwadaan ka gudbinaayay dhaheen maxkamadda sarena dacwaan gudbinay dheheen haddana dacwaddii kale ee booliiska soomaaliyadii raboodi aan ka qorlayn madaxweynaha ribood ka geenaayay dheheen xijaar haraatiu kala dhacay wallaahina been ku sheegay macmuel beled waa laga jiibshay iyadoo maqal iyo muuqaal aan iisa gudbinaya hadda adeer iyadoo maqal iyo muuqaala hadda kuusoo wada maqal iyo muuqaala iyadan kuusoo wada wallahina been ku sheegin ee hadlayaanoo shir jaraa'id qabteen oo ay leeyihiin booliiska soomaaliyada najijibshay mobelan waa lana jijibinayaa maahe haraatia lan kaga daalaya tiin dhashawas tuugaa tiini xildhibaano ma tiini tuugaa tiini anaa hadda inii sheegayo dalka soomaliya inlan ka qabtaa tiin maxaa yeelay al-shabaaba la shaqaysiin al-shabaaba lacagta siiyin niman dal iyo dowlad raba ma tiin adeer nimankaan runta in loo sheego oo booliiska inti lagu diro haraati laga badiyo oo hoteelada iyo degiin la yirahdo ma kasoo bixi kartiin bal warkaga dhegeyso wallahi mobeeladu laga jiibshay wallahi taliya xijaar aada u maasantaa leh maxaa yeelay waxyaabaha dowladdu ay ku ammaantay oo loo dalacsiiyana taasaa ka mid a laga dhigo taliyihii booliiska mobeeladii waa ka jijibshay waa sida xogta ay ugu soo gaarayso iyakuna ay sheegi doonaan cidda markaas mobeelada ka jibisoo dishay oo mobeelada ka qaadatay waxaa la ii sheegay in markii taliyaha booliiska uu diiday uu yidhi adeer rag iga hooseeyaa jiray u taga ay taliya xijaar meelleed u tageen oo taliya xijaar leeyihin waxaa bal waxaa haysiin la imaada saanka markuu u yimid uu ka dhegaystay ay yidhaahdeen waraaqadan waxaan ka wadnaa dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha war yaa dhegeysanay anuu ma dhegeysan laha war qofkan hadduu yidhahdo inaa guri ugu haysta waa la dhegeysan karaa ninkaana wax igala dhexeeyaan hadduu yidhahdo waa dhegeysan karta waa xildhibaan laakiin marka uu ku yidhahdo madaxweynihii aan dacwad ka wadaa ee ra-iisul wasaarihi yaa dhegeysanaya bal adaan rabaa inaan ku weydiiyo yaa dhegeysanaya war fiidooga sheergareeya komediyadan noo dhaafe komediyadan iska joojiya fiidooga 500 gaarsiiye sida mucaaradka fiidooda loo sheergaray ininka fiidooga ma sheergaraynaysiin fiidioga sheergaray ee komediyadan dib ugu dhigay gurubyada ka buuxiyo asxaabtiina u dirdira si dadka soomaaliyeed u ogaadaan shaqada dowladdu u hayso madaxweynihii shaqu ku maqanya ra-iisul wasaarihii shaqu ku maqanya safaaradihii dadka soomaaliyeeda loo shaqaynaya loo furaya ciidankii qaraxyihii soo qabteen oo magaalada muqdisho la hadalhayo oo cid walba ay og tahay oo laga digay oo hay-ada ammaanku ay shacabku u digeen oo ciidamo dheeriya banaanka lasoo dhigay bal warkayga dhegeyso waxaasoo dhan waxaan rabaa in dowladda lagu ammaano shaqada dowladdii lagu ammaano bal warkayga dhegeyso shaqada dowladdu u hayso waa in lagu ammaano waa in lagu dhiirigeliyo oo la yidhaha hay-adaha ammaanka maasha allah shaqo fiicana udin wax shaqadan qaraxyadani qaraxyo ka badanaa jira rag badan oo al-shabaaba magaalada ka buuxa oo soo galay oo maalin walba soo gelaya ha la baara dadka degmooyinka hala tirkoob dowladdu waa in la dhiirigeliya wax loo sheegaa laakiin maa haddii la yidhahda madaxweynahan kursiga ku qabsanayna madaxweynahan kursiga ku qabsanayna madaxweyne kursiga lagu qabsanaya meeqa kursi aa jirta meeqa kursi ninka kuraastaan hala badiyo kursiga madaxweynaha aan badsanno oo madaxweyne soomaaliya aan badinno oo 10 madaxweyne aan ka dhigno maxaa yeelay halka qof haddaan kursiga ku fadhiista loo deynayn aan badinno kuraasta ha loo badiyo adeer qabiil qaran ma noqdo anaa kuu sheegaya qabiil qaran ma noqdo dowladnimaana wada deeqda dowladnimaana wada deeqda saakii wallaahi billaahi talaahi taliya xijaar mobeelada xataa waa ka jibshay waa sida la ii sheega waa ku ammaanaya hadduu yahay taliya xijaar taliya xijaar waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed oo ku fiirsanayaan taliya ku-xigeenkii booliiskaa tahay wax walba oo dowladnimada dhibay ama shacabka soomaaliyeed dhibaatona waaya xildhibaanada dhibaatayna waahayn waa in aan wadooyinka loo xirin gaari qaraxaya howgale gaari qaraxa dalha u yidhahda ilaahan ka baryahay yaa wadooyinka loo xirin maalintai sharigan hala furo ha laga wareyo ha carraani iyo shirin hadday rabaan warya ammaankoodaa maalin walba la sugaa oo ciidamo dheeriya maalin walba wadooyinka loogu xiraa dadka soomaaliyeed ku dhiban markaasay dowladdii dhibaato ku hayaan ay leeyihiin madaxweynihiiaan waraaqad ka wadnaa iyo xukuumaddii bal waxaan bal ilaahayn ku dhaari bal fiiri nimankaasaa magaalada muqdishona la joogo adduunka ma kama jirto war wadamada hormaray ingiriiska iyo faransiiska iyo maraykanka ma jirto xildhibaano mooshino madaxweynahooda ka wada war xaggeenna loo wada war xaggeenna loo wada ilaahayn ku dhaari xaggee u soconnaa war soomaaliya meesha loo wadaan fahmi lahay soomaaliya meesha loo wada war qofka bini aadamka waa isqaban kartay laba xildhibaan waa isku dhici kartaa xildhibaan iyo wasiir waa isku dhici karaa xildhibaan iyo qof shacab waa isku dhici karaa ganacsada iyo xildhibaan waa isku dhici karaa maareeyaha tigidi iyo xildhibaan waa isku dhici karaa bal warkayga dhegeyso
تليا بوليس كي حلبان واسكو دي كرا بلور كي غريس ور حلبان اي مدحوينه رئيس الوزراء ما حكلا سي مدحوينه اي حلبان ما حكلا سي اسكو كان بلور كي غريس ادونك مالك قرنتا ما جرت حلبان مدحوينه كو دغني رئيس الوزراء يا اي شيخ بل هاد انتينا ان داونا سي اي سو قره ادر يالو فيديو غ شير غري فيديو غ شير غري شنبول غارسي يوتيوب كان ماشي كرو شاري سبسكرايب صار لو وداك اصحابتك بلور كي غريس كوميديدا نوجوجي اما سنتي ثانك يو لما كان سكاسه وي دون ادو الهير فيديو غا شير غري هويا دا سيل كيدو يور اما سنتي برادا ثانك يو وكما هذا عينيني هذا لو ويدينا ما انت اقري عايدس انا ما مركي قف البو يداوني فيديو غا شير غري بل عارف بل فيري حقين لو ودا حقين لو ودا ادونك انتي نار يداونا سي سوقر حليبان amal afrika ethiopia kenya eritrea wadamada nodo cameroon nigeria south africa kan afrika dan ken mal arabiska dhaaf afrika dan ken xilibaano madaxweynada ra'iisul wasaaraha ku dhigan adduunka meel ay ka jirto male xilibaankii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku xad gudba waa la xiraya xilkan waa laga qaada bal warkay gariis madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha 42 saac dalalka kale xilibaanada ku dhigan oo dhaada xilibaanadaas shaqadooda waa gafeen xilka laga qaad laakiin wali lama arag xilibaano madaxweynuhu ku dhigin ma xilibaano mooshina wad bal warkay gariis xilibaano 42 saac mooshina ka dabood in madaxdooda lama sheegin adduunkan qaynuun iyo sharci u leeyahay qaynuun iyo sharciga ay jabiyeen waa in meel walba lagu dilaa shacab kara ay turiyaan laamiyada markay marayaan dhagax la leeyo baawurtooda qofkay dilaan maxkamadda la istaaji bal warkay gariis wallahi oo billahi oo talaayn si kaleen taliye xijaar iyo taliyaasha booliisada iyo nabadgudu waxaan amar ku siinayaa haddii in maqlayaan waa in la laayaa xilibanada adeer sharci ma aha waa tuug ana ku sheegay sharci kuma joogan dalkan war xaqeen oo wadaan maalin walba waxa ku leeyna madaxweynaan mooshiga gudbin raisul wasaaraha mooshiga gudbin ee madaxweynaha dacwad u haysana bal xaqee joogna maanta dalka aan joogno muxuu yahay adeer meeshaan dal mar dal Soomaali marbto Soomaalidan inikaan i daawanaya kamida fiidiyo uga sheer garee adeer dawladnimada haday jirto waa in madaxdeena la cadeeca ولا ويا شخص ما لحد انكو حد قدب دول النيو مركزا نو دو سارت دول النيو كو شباب عبد الله فرماجه الله عينيا محمد عبد الله فرماجه افر 20 ساعه ابراهيم بلشه لا عينيا افر 20 ساعه رئيس الوزراء لو دغي افر 20 ساعه اودي علو وين خليبانا دولدينو كو دغي حقيرمنا مركينا دولد كو غار حقيرمنا مدحينا فرانسيس كينا لا حسابتم حقيرمنا مدحينا امريكان كي روس كينا لا حسابتم سلارمنا ان ديارده اي مراكب كو سميسن بل الهن كو داري مانتا دولد قدر waxay keentay magaalada muqdisho wallahi inaan bay ku sheegin doomo ay ugu talagashay ciidanka badda iyo waxay keentay cagcagafyaal iyo baawurtan ee iska roogayaasha keen oo baahna waa u baahna because waxa rabnaa inaan yeelano dalka waxaan ku dhisi karno waa inaan cagafyada Soomaalisiina waa in shaqaalaha dawladda cagafyada loo dhiibaa ay dalka ku dhisan iyo dhul ku dhisan bal warkay gariis waa in baawurtan la keenay dawladda hoos la siyaasi loogu shaqeeyo qashinka iyo dadka bal warkay gariis waxa rabnaa inaan hor u socono gorman gorman gudbanna Soomaali markaas dawladnimo kugu dhaw markaad aragto cunuga uu yar iniga uu weyn markaad aragto inuu madaxdi dalka adeecay ah Soomaali noogu dhaw anaa ku sheegay halkaas Soomaali noogu dhaw banniman magaalada Muqdisho joog oo dawladdi 42 saac ciidamadii iyo dawladdi la kabcinayo oo booliiskii sirdoonkiisii la adkeenayo oo booliiskii taleefannadiisii la adkeenayo oo isgaarsiinta iyo kaamirooyinka magaalada lagu dhijinayo oo dawladdu ay wado sar u qaadida amni bal fiiri ayaa 42 saac waxa la leeyahay madaxweynaha amushikowna raisul wasaaraha daawud kana bal warkay gariis bal warkay gariis adar waa dugsiga macallinka dugsiga macallinka dugsiga oo cunugiisa intuu guriga yimaado ila aabe macallinka dugsiga maanta waa la dagaalaya way waa waxa meesha magaalada Muqdisho ka socdo sababtoo ah macallinka dugsiga waa aabahaagii labaad qalad iyo saxba isaga saxan dawladdeena maxamed abdullahi farmaaji iyo qeyr isaga iyaka saxan iyaka saxan bar fiidiyo ugan sheer gareeyo 500 gaarsi najaxay waa ku soo qabanaya maanta haduu ilaahay raad qofka kaliya soo qabanaya waa najax haduu ilaahay raad waxaan rabaa markii qof walba inaan u sheego adan xilibaanada hal iska dhici shacabka Soomaaliya shacabka magaalada Muqdisho degan Tuuriyeey war wallahi oo billahi oo talaahay dawladnimada gobolka Banaadir waay dawladnimada gobolka Banaadir bartaas ka dhimatay bartaas ay ka dhimatay shacabka adey kaan oo baabuurta xilibaanada Tuuriyeeyaan oo dawladdu u istaagaan oo dawladdu garab siiyaan oo xilibaanada maanta banaamaxayaan diidan
oo ay shirayaan diidaan dalkaan nabadu noqon laha. meesha ka dhimatay ee ka quruntay waa shacabka gobolka Banaadir. shacabka gobolka Banaadir ma haystaan isku xir, ma haystaan isku keenid, ma haystaan liider, ma haystaan madax ama gudoomiyaal degmooyin oo isku aruuriya sidii 2014-kii oo barnaamijyo magaalada ka abuuray. ma jirto, ma jirto. meesha ay dowladnimada ka dhammaato halkaas, maanta shacabka laga cabsoon lahaa, maanta shacabka laga cabsoon lahaa. bal warkayga dhegayso waa maasantahay. thank you. qof walba igu cusubna waxaan leeyahay youtube-ka meesha karuu saarayaan, please video waan 500 gaarsiiya 170 tagisin waa soo noqonaysa. maxaa yeelay dowladnimada meel inka fudud. adan anigu maalin walba waxaan raadinaynaa qaraxyadaas la qabanayo oo aan leenahay ciidanka booliiska iyo nabadsugidda saraha loo qaaday amniga. guusha aan haysano by day maalin walba ciidanaa shaqo ku bixiya, maalin walba ragaa ah habeen iyo maalin u taagan in magaaladii nabad noqoto oo qaraxyada magaalada la qabto. bal warkayga dhigayso oo maalin walba hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo baalki iyo shaqa Ingiriiska ay bixinayaan ay leeyihiin cabsi ama rag raadiro la maqlay waxay sheegeen in gaariyaal qarax magaalada loo soo wado. bal warkayga dhigayso ciidanka nabadsugidda 24 habeen iyo maalin lagu sii daadinaya daynila iyo ceelasha biyaha iyo ay baarayaano dadka su-aal la weydiinayaayo, dhalinyarada lasoo aruurinayaayo oo ay dowladda garaashadii ay baarasaa. bal warkayga dhigayso shaqadaas dowladnimada ay socoto ayaa dowladdii dad waxay ku hayaan shaqadaa la rabaa in laga dumiyo. al rabaa la yihaha mucaarad iyo siyaasiyiin iyo in maalin mid kale oo shiro u yiraahdo waxaan ahay guddiga gudoomiyaha guddiga waxaan ahay mucaaradka mid u yiraahdo aniga xildhibaanadii moobeelada nala kasoo jiibshaanahay dowladdii dadaan aan ehel u ahayn xilalka loo dhiibay. bal warkayga dhigayso soomaaliya maanta meeshii la rabay in dalkan la yiraahdo ha la gaarsiiyo oo kuwa mucaaradka iyo dowladduba lahelaa dadkan shacabka ha la gaarsiiyo dowladnimada. bal warkayga dhigayso dowladnimada ha la gaarsiiyo meeshii la lihaa, markaasaa mucaarad dowladda lagu yahay. adduunka meelay ka taalo ama meelay ku taalo qofkii ii sheega shahaada sharafaan siina, wallahi lacagna waa siinaya. dal maanta xildhibaano mucaarad wata adduunka ma jiro. xildhibaano fiiri Nigeria waaga markuu beriyo ma maqlaysa xildhibaan Nigeria intuu hadlo madaxweynaha Moise Kakine arki mrs fiiri Nigeria waa Nigeria. Cameroon Burkina Faso bal fiiri Congo arki mrs arki maysid waayo markaad subaxda soo kacdo waxaad arkay xisbiga himilo qaran, xisbiga baabaaba, xisbiga tuugada, xisbiga lacagaha iyo dalka, xisbiga waxay ka xun yihiin horumarka, waxay rabi jireenay waayeen, waxay heli jireenay waayeen, waxay cuni jireenay waayeen. anaa kuu sheegay inta laysku haysto waa intaas. waxay dowladdii hore uga barteenay waayeen. bal warkayga dhigayso 24 saacadood dowladday waxay moodaan in la gargaraacan karo. ti hore intay shiraan dhihi jireen maya muushina ka wadnaa dowladda aa la dhihi jiray joog mee qaartin kukun 500 intaas qaad dhaaf digji aa la dhihi jiray fiiri. maanta dowladdan lacagihii ay ku bixin lahayd safaaraday ku dhisee, lacagihii ku bixin lahayd ciidankay siinasa, miyaysan mudneyn in la taageero? inika in daawanaya inii sheegayay please videogaas u sheer garee qof walba muwaadin soomaali. adeer dowladdii safaaradii Faransiiska waa la dhisayaa, madaxweynihii caalamkii ayuu u sheegayaa in maanta soomaaliya meesha ugu fiicnayd ay marso, in soomaaliya lagu bixiyo juhdi, in ra-iisul wasaaraha Faransiiska uu ka yiri wallahi inaan been kuu sheegin waxaan aragnaa dhegaysanaysiin. bal fiiri madaxdii Faransiiska isugu tagtay ayuu wuxuu yiri soomaaliya halkaasay rabtaa, sidaasay rabtaa soomaaliya, sida ay dadka soomaaliya madaxda soomaaliya rabto waa sidaas, in amni iyo al-shabaab laga guuleysto, in dalkan hay-adihiisi amniga kor loo dhiso. bal warkayga dhigayso uu ku amaaday ciidamada Faransiiska iyo Turkiga inay ciidamadii Soomaaliyeed ay dhisayaan. bal warkayga dhigayso meesha maanta aan u socono iyo meesha ay nala rabaan waa kala labo. adar moobeelada laynka jibinaa maya xabadaa dabada laynka gelaa tiina dhasho was tuugay tuugadu dhashay anaa inii sheegay wallaahi oo billaahi oo tolay dhiiggiina waa xalaal tuugatiin oo markii horena xaaraan ku yimid oo been ku yimid oo markii hore cid doortay isi jir oo iskaga soo baxayba oo albaabadii dadka ka xirtay xildhibaankii la tartamay aan kulli way ka soo baxeen madaxtooyada isku soo wada shubeen xaggee looga madaxtooyada looga imaan karaa say u wada qeyn lahayn waa iska fadhiisan markii dambe waa la dhaariyey waa la dhaariyey war seenikan ku dhaari kartaa ninkan yaa la tartamay ma beesheedu ku yimid yaa la tartamay cid la tartantama leh bal warkayga dhigayso naxliyay ku yimaadeen beenay ku yimaadeen dalkan iyo dadkaana fidnay ku yimaadeen boqol boqol kun oo laba boqol oo kun odayaashii lacagay intay siiyeen juhdi ku bixiyeen bal aami markaasi waxay sidaayeen dowladda nabadii nolol boqol ku heli ka hel waa kaas olaada $10 xataa keenin $10 xataa inaad keenin dadka masaakiinta iyo shacabka iyo ciidanka la siina meeshii lacag layna siin lahaa. bal warkayga dhigayso
marka madaxweynaha daacwad ka wadeen daacwadii wadaan waxay ahaayeen inay ay booliiska u geeyeen oo taliyihii booliiska yiri may igra lahaa taliyihii booliiska wuxuu yiri markay waceen oo isku sheegeen uu yiri waxaan ahay xildhibaan cabdifitaax iyo xildhibaan fiqi iyo xildhibaan hebel aan ahay markaasuu yiri maxaa baantiin waxaan rabnaa daacwad inaan qorno saraakiil iga hooseeda tagu yiri shaqadaas raggaas haysta taga taliyihii xijaaray u tageen tii dheerad ku dhiga wallah tii dheerad maalada intu imaad yiri ay maxaarid waraaqada keensada yiri markay waraaqada keensadeen saaga maxaa ka dhacaya kul waa la haraatay haraati iyokii maa waxoodi maa muyulada waa laga jijibshay garaac u yiri tugida tugadu dhashay meeshaan haddaa iskugu timaadeen xabada dabada lainka gelaayo tugiya wal warkay gadhayso taas waxay ku tusaysaa heekalka dowladnimaday ku tusay heekalka dowladnimaday ku tusaysaa adduunka kama jirto xildhibaan madaxweyne ku dhigin adduunka meela ka jirto male sharci yuu leeyay marraa la rabay xildhibaan haduu madaxweyne ku xadgudbo in xilka laga qaado la xer adduunka xeelkaas ka tir annagana ma jirto madaxweynihii lacaynayaa idaacadihiiyaa la wadacana waxa le idaacadihii imaada waa uu soo dayaacayan markay soo dayaacan in lacag la siinaya ama markaasaa leeyay madaxweyneha wuxuu ku gudbay xeerkii loogu talagalay khiyaano qaran u leeyin dadkii uu laayay habkii dowladda laga rabay waa ka gudbay xeerkii loogu talagalay waa dhaafay caalamkiina waa u sheegaynaa ummadda soomaaliyeedna waa u sheegaynaa waajibkiisa markaas waxay ahayd in maxkamaddu ay amar bixiso wallaahi oo billaahi oo tallaahi maxamed cabdullahi farmaaji kheyr haddii maqlayaan taliyaha maxkamadda sare xilka laga qaado haddii i maqlayaan adeer isla markiina u yareen yiraahda kaali hebel iyo hebel waraaqadu waarun intu u jaru yirahda haloo geeyo imaada maxkamadda waxaad ku xadgudubteen madaxdii aad soomaaliyeed ku xadgudubteen waa laynaka qaaday xasanadii xabsina hal xibsiga hal dhigo adeer ma waxay ka diil ma waxay ka liitaan taliyihii maxaa laha taliyihii jubbaland miyay ka liitaan miyay ka liitaan maxaa sadaara weysa ka liitaan ma u musurrowo ka liitaan adeer darajadan waa laga qaadi lahaa beelahan waxaa la yiraha xildhibaan keensada ninkan wuxuu ku xadgudbay sharaftii madaxda bal warkay dhayso ma jirto meesha nala ka haysto waa halkaas meesha nala ka haysto wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa halkaas meesha nala ka haysto waa halkaas maanta waxaan haysanaa booliis fiican oo ummadda soomaaliyeed u shaqeynaya oo la dhisay oo juhdi lagu bixiyey oo saraakiishooda dowladda laga wada keenay waa ciidan booliisoo haram cad la yirahda oo qof bini aadan oo aan shacabka ahayn wallahi u nixin bal fiiri al-shabaab iyo kuwa mucaaradka istisaami u garaacaan bal warkay dhayso bal xaggee joogna maanta meeshaa joogna fiiri 2020 aan gelina 2020 markaasaa maxamed cabdullaahi farmaajo nin magaalada muqdisho dhex jooga ayaa wax ka sheegay hadduu dabadda ku maqnaan lahaa magaalada muqdisho ku jooga waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taliyaashiisa ciidanka iyo madaxtooyada taliyaha waxaan leeyahay nimankaas waa in maxkamad lasoo taga haddaan nahay shacabka soomaaliyeed haddaan nahay shacabka soomaaliyeed ee dhibaato ku koray shacabka soomaaliyeed ee qaraxyada iyo dhibaatada lasoo korsaday oo ilaa hadda taagan waxaan codsanayaa in maxkamad lasoo taago nimankii maanta booliiska ay garaaceen in berina loo waco la yihaahdo dacwa laynu kusoo oogay bal warkay gadhayso dacwa laynu kusoo oogay adeer dalkan dadaa u dhintay dalkan maanta meeshaan la jooga dadaa u baaba'ay dadaa gol u gaday nin badar ka dhargay ayaa raba inuu ku ciyaaro bal warkay gadhayso nin badar ka dhargay ayaa raba dalka inuu ku ciyaaro bal warkay gadhayso badar uu ka dhargay lacagu iska qaata ilmihiisi iyo caruurtiisiina turki iyo maaraad iyo kenya u degayin waa naqaanaa hal xaas uma joogto maalinay xaaskiisa diyaarada ugu timaado oo laba beri saddex beri intuu la baashaal iska diro waa ognaha kulligood waa ogay waa aqaana aniga ugu beeliyiin adeer adeer kuwan ka hadlayo maaha kuwa shay aniga kuwa igu beeshaa wa kuwa aniga igu beeshaayo xaaraanta ku yimi meesha waxay ku dhufadhiyaanna waa xaaraan anaga kuu sheegay waxay diidan yihiin in la yidhaahdo xildhibaanka waxaa dooranaya bal warkayga dhigayso waxay diidan yihiin in xildhibaan war fiidiyoga 500 gaarsiiya dadkii inaan gadaal ka soo gay fiidiyogan komendigaan iga joojiye gaarsiiya in nimankan maxkamad lasoo taago maxkamadda sare ee dalka maxkamadda sare ee dalka maxkamadda gobolka banaadir taliyaashooda maxkamadayaashooda hadday maqlayaan adeer ummadda soomaaliyeed haddaad xalaal u tihin nimankaas la xiro haddii kale xilalka ka bax taliyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda sare sori guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha gobolka maxkamadda gobolka banaadir hadday i maqlayaan nimankan xildhibaanada mucaaradka waa in maxkamad lasoo taaga waxay ku xadgudbeen sharcigii dalka waxay ku xadgudbeen shareecada islaamka qofka hadduu shareecada islaamka ku xadgudbana wuxuu xaq u leeyahay in la xiro darajadan laga qaado bal warkay gadhayso ummaday u naxayaan ma jirto daday u naxayaan ma jirto intaasaa magaalada muqdisho qaraxaya ka dhacayaan hal isbitaal ma booqan intaasaan maalin walba qarax la riday inay yidhaahdaan dowladdu waa ku fashilmatay meeshay booqan lahaayeen dadkii masaakiinta ee qarax lagu leeyay ee al-shabaabka bal warkay gadhayso inay al-shabaab wada socdaan taasaa ku cadaynaysa hal isbitaalay maanta booqdeen ay lacag geeyeen isbitaalka hooyadii dhallaanka isbitaalka digifer isbitaalka madiino
أدرغان أنت وحدي جي فضل الله جواني قامي أغرحي ذي صابي يكو يقدم بي ال ال تعالي عندك كذي بروح إغريس هل معلم أبوغان هل معلم يسبوغان أدر أنا فرين تاس عندل بيا بليز فيديو وشير غري والله أو بالله أو طلها وايقدر هدي قدمية محكمة الصراع يقدمية قبل محكمة قبل كبنادر حلم الناس حلو وين أدر الشعب كسوة ملا إنك نخبر نام بحيان محايا للضلك محكمة بحلو قسمي ضلك محام محكمة قسمي سنة ذلك محام محكمة قسمي سنة هدي اللي صدع يو اللي يجري محام محكمة قسمي محكمة حلو قسمي أدر خوفك وحد قد به ماذا حد الضلك إن شرع لا يقعد أدر ما نقول بحلمان ظروفه إيه ده إن ما نقول براحة لأنه عاي وحلا ضرق هذا كرمه أدر نمن كان وحاي وذان هدا اللي جد بجين نمن كان دولة اللي بعطيه قوة ذان هدا اللي جد بجين واي والله واي بالله واي طلع ملحون كبيح أنا هادك وشي والله صدار ما ملحون كبيح هير وحن تجينا عن بجالد يودوين كتأقلم عن مسؤولين دولة قادون دولة عن مسؤولين دس قادون توي حدث كل أنت نمن كان وين محكمة للسود تايا نمن كان وحي كحد قد بين شريعة الإسلام ك وحي كحد قد بين دستور كدلك وحي كحد قد بين شرفتي ومدى الصومالية كحد قد بين معايا لي مدح ويني الرئيس الوزاري دلك إن الأفلقات ديو أما إن لغوش قيارة قرن إني قلين إن دعوة الله يسو قد بي هذا الشرعي ماشان كويا لتستور كمجهد تستور كمقري إن مدح وينها الأفلقات ديو تستور كمقري برلماني الليين هدي مدح وينها دعوتك قبان برلمان كتقيان إن إذا عضو إنتي استاجان إن مرحلة أفلقات ديان أو أي مجال ذي مغضش شركو قبطان أدر قينون قريه مجهد قيرون قريه مجهد مرحلة إن هدالنا دورين وحكي ما دم مسؤوليته وحقاد دونتا دولة الصومالي أنا مش لاسان لي أنكو الشعب عن نهاي وحرمنا مرحلة إن الظهر مرحلة إن الواحد قدبي مرحلة أن وين نوش قينيان إن أنكو عاونا ودعينا ولاش قينا أي واجب نواه إلا أفلقات ديما مدحوين الساعة عدن دلكي سي عروتي سكمغن اي رئيس الوزارة عروتي سي حاسكي سكمغن اي دانيه الصومالي امغن اي سفارة دي فرنسيس كفوري اي عالم كي اوشيغي ان صومالي نبطاي عالم كي اوشيغي ان صومالي اللي صعاوي عالم كي اوشيغي ان مانت الصومالي عدي وحقه مويس بريئيس اوبانين بل وركي غريس رئيس الوزارة حسن على غير فرنسيس كحكير مانت الدولة الصومالي عدي ان تاغيرو بقالي اما ملتري انا الصين بريت الوامن باهنا بل وركي غريس ما أنت الصومالي وحي أباها أنت هاي قعن الوقت بروك يا إغريس كوة مركة أفري لما أعطيك الساعة ماذا حدا شقينة سعينة ماذا حدا أفلقة دينيس بقال هذا مغدش إنه لجوغة ما أنت هدو نيريو بجوغي له هدو جوغي له فرانسيسك والله وبالله أطلعه مهستين ما قال هذا مغدش إنه معلوم البشير جرائدكو قبط هذا شرفت بوليس كي شرفت نبسوكيدة أيها اللغو عيارية بوليسك الصوماليات وحوش شاقي إنا شرر مقالة اللغوغة بكرين دولة اللغو معارضي بنام بحيد دولة اللغو سهرجي إنا اللغوغة بكرين وحوش شاقي إن واحد دولة اللي تكواها إدي قبط من سوليد إقادة دونت أدر بوليسك إنا بسوكيد دفرين تنفرية واحد تاي أدر الشقادان إنيكا أسكال محمد عبد الله فرماج جمالي نما كان إذا عضاها أيو تقيان إن لو ديدو أو الشر جلا إذي مقالة كوغة بكرين أي سنجرين إدي مضاحد كوحد قدو بتما عمال لايف إسكاد دوبتو تلايفان قدو بتو إن محكمة لسو يستاجي محام محكمة اللوديس محكمة مع اللوديس ما نجيبها بيسين هذه محكمة أنا يسدن الحكومين ما أسكري يا الشباب الله وترجع الكلية ما والله وترجع القف والبوم مقدر أنا هذا دعوتك قد بني إلا يقدرها أنا هذا الدعوة هي الله يقاضو أنا هذا إني شيء هذا رمت على الرامكت نمن كان حلو أنا ذا معارض كا هذا روح النودي ذا دول النم هذا روح النودي ذا ودوين كنا جحرتين هذا رلعت قد بني هذا نمصيان الشعب ومش غيان أفرج لو أعطيك ساعة ما ضحدين عيني الشباب العشيرة ذا كبيحية ميان حقول هن دعوتك سوق مرك ميان حقول هن أدر قدميها محكمة ذا صار يو قدميها محكمة ذا قبل كبنادر وحلاه أدر حلال كميس كهيسين وامي نما كان صوغبته محمد عبد الله فرماجي خير نما كان وقته ما يان شغله ذا كبر لكن الشعب كوي داوني يان لبدي نام مسؤولين محلين مقعب محلين مقعب نما كان كل داعي محكمة ذا صار دعوت وجد بي أدر دعوت كذا جيسو مركي ما دان حبس ياتيني إنك حبسي يا با محكمة دو حين كو حكمتي حبسي هل كان كمان بيحي كرتين هل حيرو بالوركي إغريس بالوركي إغريس أدر ماشان دادان دول النمر رمنو دول النمر رمنو والله أو بالله أو طلع قف موادنا أو أما كميدة مدحة الصراء إنجريسك أما فرانسيسك كما حد قد بكر مدحوين عدلك هرا لغا السوحرية هرا نحلك الله غادي يا دو حلاي بالوركي إغريس قورمان دول النمر إني إمانسا
dadka waxay ku leeyihiin markii la weeraro oo la xiro waxay ku leeyihiin dowladdan waxay u dhaqmaysaa sidii dowladii hore kale adar ma rabno waxaan rabnaa dalkan in la cabiidiyo al-shabaab dadka maxay ugu cabsoodaan al-shabaab ma anaka niyirna taageera mana taageera xoogan ku taageeran mar warkeyga dhegeyso al-shabaab dadka xoogay ku taageereen qoorta ka jaray maxaa la yeelay nina inti la soo qabtay ayaa qoorta laga jaray la horkeen nin walba saas u kareeyey marka kaas haliil qaado amarkaas qaado mar warkeyga dhegeyso al-shabaab intay dad badan meel iskugu keeneen na taageera ma dhihin cabsi ay ka cabsoonayaan in qof walba qoorta laga jaro ayay ka cabsoodeen dowladdana waa laga cabsoonaya qof walbana xabsigaa la geynaya qofkii al-shabaab taageera xabsigaa la geynaya qofkii dowladda ku xadgudbay xabsigaa la geynaya adeer dadku waa cabsoonaya shuuta markii loo geeyo yidhahdo 10 sano xabis ku tahay darajadii waa laga qaatay ninkan beeshu ka dhasheen waxaan ka codsanaa 24 saac guddigii doorashooyinka waxaan leeyahy waa in xildhibaanka lagu bedelaa ninkaas waa la xukumay daasi muxuu bedeli karaa wuxuu bedeli karaa maa adeer anuu beesheeda ka dhashay wuxuu bedeli karaa maa muxuu bedeli karaa muxuu qaadi karaa ma dowladdu la dagaali karaa xoogga dagaalamaya aw ninku dagaalamaya aw adeer runtaa inii sheegayaa please and please waxaan ini ka codsanayaa inaad videogaas taliyaha maxkamada guddoomiyaha maxkamada sare iyo guddoomiyaha maxkamada gobolka banaadir gaarsiiye adeer waa nagu bateen nimankan 24 saac magaalada inay shuruur ku qabtaan waa nagu bateen mana la ka jooji karaa taliyaha booliiska iyo taliyaha nabadsugudda nimankan managa qaban karaan adeer haddii kale shacabkaas ka qabanay mas-uuliyiintiina qaatay wallahi meesha shir ku qabtaan inta lagu banaan baxo lagu turiyay aa bangada lala dhexgelaya hadhowdiina mas-uuliyiinti inanka qaaday adeer nimankan waa in loo diidaa idaacada cunaqabateyn in la saara cunaqabateyn in aysan hotel xataa ku shiri karin waraadeeryaalow sharciga dowladda waa in la qaataa taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxaa inay ka codsanayaa nimankan xildhibaanada ee mucaaradka ee maalin walba madaxda dalka ku xadgudbaysa uma dulqaadan karno waa in maxkamad lasoo istaajiyaa darajada iyo xildhibaannimadan laga qaadaa xabsigana loo tacaado bal warkeyga dhegeyso qof walboo idaawanaya raalli ahaada yaa fanaja fak raalli ahaada markaan leef ku jiray isoo wacayaan connectionka okay maaho raalli ahaada markaan leef ku jiray arkaan isoo wacayaan raalli ahaada asxaabi marka waxaan leeyahay qof walba soomaaliya waad lambar soomaaliya waad raalli ahaada qof walba marka waxaan leeyahay adeer yaalow dowladdan waa in laga horreeya dowladdan al-shabaabay la dagaalamaysaa ciddii la dagaalantana al-shabaab waaye anaa hadda kuu sheegaya waa in sharciga dowladda la qaataa waa in dowladda lala shaqeeyaa 24 saac nin soomaaliya oo magaalada muqdisho jooga dowladda inuu ku xadgudbo adeer cid u banaysa male haddii ciddaas u banaysana annakuna waa noo banaysan tahay waa la dagaalamanaa waa la jihaadana wallaahi oo billaahi oo tallahna kuu sheegay waa la iska dhicinaya waa tuug waa la iska dhicinaya waa iska dhicinanaa waana weerananaa meelaha ku shirayaana waa lagu weeraraya cid bini aadan xabad ku ridi karaana ma jirto anaa hadda kuu sheegay adeer dalkan haddaan laga qaban xildhibaanadan 24 saac meeshaan ka dhibanay waxa waaye gudaheennii ayaa nala ka dhagaysanayaa etoobiya kenya naga dhagaysanaysa taliyaha booliiska taliyaha nabadsugudda warkayga dhagaysta nimankan idaacadaha u tegaya waa in la xiraa idaacadahana la wada jijabshaa kulliga tuugada tugoda basha laftigooda waa tuugi nimankan wararka ka tubinaya mucaaradka waa in la celiyaa laga diida warkayga si fiican u dhagaysta sharafta soomaalinimada iyo magaca soomaaliga kuma jirto adeer dhibaatada in nala ku ciyaaro ama madaxdeena loo arko inay dad laciifa yihiin soomaalinimada ka timid in madaxweynaha turkiga laga cabsado soomaali waxay ka timid shacabka turkiga ka timid bal warkayga dhegeyso annakaa nala ka arkay laciifaa nahay laciif in qof soomaaliya magaalada muqdisho joogto dowladdii caynayo in qof magaalada muqdisho dhexdeedii joogto uu dowladda ku mucaaraday bal warkayga dhegeyso caraweyne ilaahow maa taliye booliis aa noqdo wallaahi oo billaahi oo tallahi taliyaha booliis gobolka banaadir haddaa noqdaa cid dambe inaan laysweydiin lahayn inaan laysweydiiyen wallahi kulligood xabsiga ku wada xaabin laha war adeer dalkan wuxuu u baahan yahay adeer dalkan wuxuu u baahan yahay in loogu shaqeeyo si awooda caalamka message fiirsanayaan madaxweyneyaasha hore hadlay xildhibaanaha hadlay neero kenya iyo gudoomiyaha baarlamaanka waa uns ninkii unsanayo etoobiya sidoo kale dad soomaaliyeed aa joogta waxaasoo dhan waana la fiirsanaya caalamka waana la ka fiirsanaya
Soomaaliya maxayba dad iska dhicisaa ee gudaheedii dad iska qaban laaday heerkaas adduunka caalamka message-ka noo yaalo waa sidaas adar message-ka sala baabiyo taliyaha booliiska taliyaha nabadgudda Fahad Yasiin iyo taliyaha booliiska u sheegaya adeer magaaladan hala joojiyo sharafna kuma lihiin magacna kuma lihiin message-ka magaalada ka imaanaya noo fiican qaraxyo la qabtay nabadgudda waa guuleysteen booliiska waa guuleysteen niman al-shabaab la qabtay qaraxyadii waa la fashiliyay een qaraxyaha magaalada laga shakiyay waa la soo qabtay hay'adna nabadgudda booliiska ku guuleysteen adar anagu saas u baahanay een magaaladu waa nabad subax walba dadku markay soo kacaan qaraxyada ku soo kici jiray magaaladu waa nabad dilalkii magaalada ka dhici jiray waa la waayay oo rag booliis oo dhar een rag nabad sugid oo dhar cada magaalada lagu daadi adeer farxaday noota oo dadka qurbaha jooga dadka dib ugu soo noqonayaan barwarkay gariis message-yadaas u baahanay ana message uma baahnin maalin walba madaxweynaha lagu mucaaradayo iyo dawladda looga soo horjeedo uma baahnin message-ka message-kaas hala baabiyo message-kaas hala baabiyo waa haddii dawladnimo ay jirto halkaasaa dawladnimo noogu dhow in la waayo shib soomaali maxaa ka soo yeeray shib soomaali maxaa ka soo yeeray qarax waa la waay dil waa la waay mucaarad waa la waay adar dadku ka cabsoonayaan soomaali nabada ka dhacda leh beentamiya ba kulligiina in la hadlayo beentamiya ama santa cabdiraxmaan boosaaso saaka dagaal yar ka dhacay welina ciidamadu waa soo fadhiyaan oo laba beelood ciidanka kala wataan laygu sheegay taliyihii ciidanka boosaasana waa ku dhintay shan qofooda kalena waa ku dhinteen allah u naxariisto welina xaaladda boosaaso way qasan tahay allah subxaana qaadir allah ka badbaadiyo waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya waxaan kaa codsanayaa videogan inaad sheer garayso youtubekana meesha karuu saaran yahay event please waqtiga waa nahayaa waqtigaa nahayaa ogis waxaan codsanayaa youtubeka yaa subscribe saaray yaana saarin asxaabtayda adeer waxaan rabaa magaalada in la waayo wax hal magaaladan waxaan rabaa qarax in la waayo dil in la waayo mucaarad dowlad la waayo magaaladii dhan wax ka soo yeeraya horumar leh bis xataa message-kaas carabta iyo africa way ka cabsoonayaan waxaan leeyahay magaaladii muqdisho wax kama jiraane aw dadkii dowladda mucaaradda jiray aw kuwii dowladda kasoo horjeeda aw qaraxyadii adeer message-kaas nabad u noqonaya waxaan leeyahay marka waa nabad waa nabad adar message-kaas iga gaarsiiya taliyaha nabadgudda iyo taliyaha booliiska message-kaas iga gaarsiiya iyakaa keeni kara oo dadkan idaacadahan magaalada muqdisho lala hadlayo ciddii la hadasho waa in maxkamad la geeya tv-gii soo tabiyay in maxkamad la geeya bal warkayga dhegeyso message-kaas qaldan dadku niyo jabinaya hooyooyinka qurba joogta ee raba ilmahooda inay xabsiga kala baxaan oo booliiska ka baryaya in ilmaha loo sii daayo ay dhaqan celin geyn doonaan xaggee u soo wadaan magaalada muqdisho usoo wadaan inay qur-aankii baraan oo dhaqankii baraan oo halkaas qur-aan lagu saaro oo wiilkaas halkaas intuu joogo ayaan isagoo caafimaad qaba soo noqdo oo wiil sharaf loo shaqaysanaya u noqdo message-ka magaalada muqdisho kasoo imaanaya kasoo baxaya oo annaka aan soo gudbinayno wuxuu gaarayaa intaas oo kun oo qofood u gaaraya bal warkayga dhegeys message-kaas waa qaldin message-kaas wuxuu noqon doonaa message dadku ay ku farxaan ay yiraahdaan waraa dalka waa loo noqon karaa waraa magaaladii aawey saddex bilood qarax kama dhicin shan bilood qarax kama dhicin war magaaladii maasha allah nimanka waa laga guuleystay nimankii waa la dilay diyaaradii waa la laayay deegaano badan waa laga qabsaday deegaanadii dhan waa la xoreeyey maamuladii dhan deegaanay maanta al-shabaab haystaan male waa la baabacshay bal warkayga dhigeysa deegaanada ay haystaan maalin walba habeenka waa la duqeeya habeen walba nimankan maxaa la dhahay danab nimankan ciidanka xoogga dalka soomaaliya danab ayaa habeen walba duqeeya oo olay oo diyaarado wad oo deegaano ku daadanaya nimankii waa baabaceen waa jabeen bal warkayga dhegeyso adaa lagaa rabaa marka adaa lagaa rabaa message-kaas in caalamka loo gudbiyo message fiican oo dadka soomaaliyeed ee qurbaha uga soo noqonayaan bal warkayga dhegeyso adar message-kaas ma baabi'in karnaa waa maadsantahay tankiyo labada kun iyo labayo labaatanka wayo waa maadsantahay tankiyo message-kaas aan baabi'inno message-kaas oo dalkeeni laga soo tabinaya hala joojiyo taliyaha saadiq john arintan maaqan baryahan wax ku dhacay taliyaha booliiska baryahan waa wadeen nabadgudda way waday in baryahan la joojiyo message-yada qaldan ee dalka laga soo tabinaya bal warkayga dhegeyso
in dalka horumarka dowlashada doorashada qaabkii loo qaban lahaa woman man one vote in dowladdu deegaano badan ay xoreysay in dowladdu ay 4 sano oo dambe ay sii joogayso in dalkaan la gaarsiin doono woman man one vote in magaalada ay nabad tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo nabad sugidii iyo booliska ay guuleysteen in wadooyinkii la furay in magaalada nalalkii la furay bilicdii magaalada la bilaabay in wadooyin badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha saas ugu soo wareegayaan adeer message ka saarnaa caalamka inay arkaan Itoobiya iyo Kenya ugu soo horeysa bulurkii Ingiriis بروركي غريس ادر يالو ادر يالو دولد مرم waxaan rabnaa qof walba inaan niraano qaraxya dhacay dadaal ilaahay madaxweynihii tuug waayay madaxweynihii hal qabto doorashadii waa la diiday hal laga hortago dawladda hal la diido dawladda hal laga hor yimaado dawladdan ma rabto doorasho dawladdan kuma mashquulsan doorasho dawladdan maxay rabtaa baba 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 arna qof walba in message khaldan loo diro message kaas taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda jooji kara horan waa in kuu sheeg idaacaddii u tagta xildhibaan hebel cid ka sii daysa idaacaddana waa la xirayaa ninkii warkaas tabiyana xabsiga loo tiraya idaacaddana albaabada la iskugu laabaya adar caalamka waddanka ingiriiska hadda ku suganahay ma laga diri karo message dowladda dhibay message dowladda dhibaya ama dalka ama shacabka qalqal gelinaya adar leefkaygii anigaba fahito been ma inishay wallahi fahito بلوركي غريس وا ادو قال له بودا مقلي مخاي يلي مسج خلدن عيد بني ادن او ددك قلقل غلين كرت ما جرت شعبكي سومالييدنا 42 تك ساعه قلق قلق عبسي ما خي سمين دونان والله سما والله وردك ما خي سمين دونان سما والله ورني كان حقي ما عيد ما عرك او جوج نكان لين بيل او دغالما سلامه هي ددكي دنا عبسي اي سياسه نوع كلا اي وحاسي كو جيران بلوركي غريس ادر قف والبو يداوني وحان ليهي دولنيمانا ديقده dowladnimaana deeqda dowladaan doorasho cid u socoto male dowladu waa iska shaqeynaysaa amaqle dowladu waa gudubtay wax doorasho male mandate ku waa dhaaftay dowladu waxay si marasaa sanaday si marasaa wow dowladaan dadkii dowladu waa diyaarisay deegaanada waa la xuray anigu waxaan rabaa sidaas hadaan maanta laga hortagin britam laga hortagi karo hadaan maanta laga hortagin britam laga hortagi karo bal warkay iris hadaan maanta dadka message-yada qaldan dadka u diray hadaan la qaban adeer waa been idaacada wadamada shisheeyay joogi kara wax qaldan gudbi kara ma jirto bal warkayga dhiis cidii gudubtana ciqaabteeda maray anaana la ka dhaadhicina dawladdu waxay ku had gudubtay wariyashii idaacadii ma ku had gudbin adaa xadkaaga dhaafay adaa xadkaaga dhaafay finnoola warkiisa tabini finnoola warkiisa tabini ninaan dawladda rabin aan warkiisa tabini soo marka kuma soo adiga qaladka malin yaa la qaladka adaa dawladdu taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugida iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Shir Jaraa qabtaan hadda hayiraadaan maanta laga bilaabo xilwaadnadaasna maxkamada looga yaro maanta laga bilaabana idaacaddi wartabisa idaacadda dhan waa xiraa ninki warkaas sabiina xabsiga uu gudbiyay aadada warka dhigaysi adan hadaan saas la sameeyin oo dawladda loo shaqeynin wallahi oo billahi oo tallaahi mana mar ahayn ka shalayn doonaa leena ruuxaan ma la qabto oo nin walba uu ku soo biiro saxaafada oo saxaafadan la aqoono oo qarandumis oo badato magaalada ka badato unin walba yiraahdo unin baasha qarandumiska ku shidmay maxay yeelo waa run maanta message-ka dawladda la diray waa in kale message-ka dawladda aan diray in la taageero 200 iyo 200 ka tarmay dhaafsiin laakiin message-ka ay mucaaradka dirayaan 1000 iyo 2000 ay gaarisa maxay yeelo nin walba waa og yahay mucaaradnimada in lacag lagu helayo mucaaradnimada in YouTube iyo ama following badan lagu helayo waa ogi qof walba halkaas ku raadinaya waxa maqlay idaacadda qaraxyada tabisa idaacadda finnada xilibaanada tabisa idaacadda ka soo horjeeda nabadiino waa war waxa la goor ma la furshay la furay mucaarada la furay waxa lagu aadaa meeshaan oo dhil badan ka jiro waa fantaano maleeni maxay yeelay 42 ka saa waxay soo wareysanayeen madaxweyne hebe xilibaan hebe mid kale hebe mid isku magacaabo waxaan ahay gudoomiyaha gudiga balaay soo wareysanay intaas kaliya ayay lacago iyo wax ku helayaan waygu wallahi waygu billahi waygu tallaahi dhaaraan mare message-kaas magaalada ka soo baxay hadaan la istaajin dadku waa siin iyo jabiya xilibaanadaas idaacadaha la hadlaya in la xiro way horta xilibaan in la xiro way horta maanta waa in xilibaanadaas oo taliye xijaar uu moobilada ka jijibshay oo cabdifitaax ku jiro oo kuwii la socdo oo dhan xabsiga la geeyay bal warkiga dhiis waa in horta xabsiga la geeyay kabacdina ay hadlaan yiraahdaan idaacaddii maanta laga bilaabay wixii hore iska dhaaf idaacaddii maanta message khaldan magaalada Muqdisho ka dirta
وهذا وقتين إذا عدنا الدولة ده بوليس كلو رجع أو إذا عدنا إذا عد بوليس كل شقي سنة غضن تا شغاله يعدي وحقد بسنة حبسية متسنة والله إنك واحد قد بيمجر نقول بينه بريسيوره نقول بينه بريسيوره لكن إن بريسي قلنا له رادي وقلب بريسي قلنا إله رادي وقلب مرة بعد مرسد هذا الشيء حضان الجوجين مسجد قبل كبنادر كإيماني دتكويني جبيان محمد عبد الله فرماج يقر ويمغليان ما راح تويدن ولا يقدر يسني تليها نو سكودا يتليها قبل كبنادر يتليها بوليس كصوماليات وحان لا يا إسرائيليش قبل كبنادر وإن مسج قبل كبنادر كإيماني قرب جوكت السوق قارية وإن الجوجية وإن الجوجية مرضى من الآن إذا عد قرح إذا عد بلا يتب إذا عدد كالصومال وحال رأى مقالة إلا وايش شبه الشب خرمرك الدولد محمد عبد الله فرماج قير دبوليسك دلك خرمرك الدلك بلورك يقريس إن دلك اللي يراد الشعب على قارسينية وإن ما وفض قفي عض أصحابي واسوق بقمين دون هدو إلهي ريد دولد نما نوض الدخدة ميسيج كاس ديرا تليها بوليسك تليها نبسوك ده تليها قبل كبنادر وإن أرنتها سيدك ديك وحلوه قبتها ميسيج خلدان شعبك الصومالي وإن يجب شيء حر مركو نودي الدنيا هاي أفري إلا باتك ساعدة عدا مركا أرنوا نحنا مركا أرنوا حيلوا نشيرا يتوغا ونحنا وإن سيني يجبيني وإن سيني يجبيني حر مركا نغي سيني يجبيني همي لدى الدولة النمدة إيا حر مركا أصعني نغي سيني يجبيني وإن لجوجيات تلاب الشرعي الله يقاد حيلوا ناصر وإن لحرا قفل بوئي داوني وحان الله يدول النمان دي غدا قبيل قرن من نغض قبيل قرن من نغض دول النمان نغض بدن أصحابي غسوق بقبين دونا يوتيوب كيا سبسكراب ساريانا سارين محمد حسين هردان كسوك عويري محمد حسين محمد حسن ديري بي صاحب أنا أقول ما يستري دونا برامشك يوتيوب كان وكيلي يا يوتيوب كسبسكراب ساريانا سارين انت سارتي واسارن كربا انت هرو سارتي لما هلي انت هرو سارتي الله شرف انت هرو سارتي افر الواتك ساعة يوتيوب كيغا كوحران محايا يوتيوب كيغا برامش أدك فرحي دونتا أياد كيلي دونتا بردنوان مقالة مقدشة أيان أصعدة مرة بعد إمرسد حانو عيني شيء مرة ولبنا وعيني شيء يوتيوب كواد كدرق دونتا مقالة مقدشة قروح ديدا أمنيغا ديبوليس كدالكا سوقيا دا مقالة سيقوش غيريان اسبتالة دا مقالة والله بين من كوشيغي وكوسة تبين دونا إيضا قروح بدن أو كاميرا أه كاميرا قابك الله دوبي إيو برامشة لما يستران أو قروح بدن أيان كوسو دا يوتيوب كواجبي كوكوتا أنا سبسكراب سارت إذا ماذا أمنيغا قرح يدا اي قبطان بوليس كور مركا اي غارين شغل بوليس انت با اني سوبنيك دونا دويله انا بوقش كو تغي دونا حرمتنا وسوغدا خبر قديج اي حرمت بوليس كسوماليات وان كغي سو دوبين دونا برامجشه دولدو اي قبطو اي هرمركا دلك سوخدا دويله الى قفل بو اي داوانيه وحان ليهي ان علي نور وصدادي واسي غبا غبينيه يوتيوب كيا سبسكرايب ساريانا سار مالي جواب محلي دغيسنيا كو معارض كسكي دغيسن لكن قفل بو نبا دولدا سوماليا جعل وما سنتاي سعدي سهل وما سنتاي وحن كم إذا يتري عروتي صوغ حن ولد دول النبض عرق إن شاء الله إلهي وحن كوري جين دونا أضوع عاف ما أدخله إيه نمعه إن المجال هذا مقدش حياة الليدو أساس وجيه فتبرت النبض إيه إيه دار السلامي إن بقشك وتجي دون تدو إلى رض أضوع قارية غرح بضموت سرد وهذا أصحابي يا يوتيوب كساري يا نصارين كليه إيه جواب من أنت دول النبض جعل أما سماها جعل أما النبض إنه لطاعرت أنت كلام وحبه ما وجبهني وما سنتي أحمد نورو إن حلوانة مقالة مقدشة لو قرعي أو موبيلات اللي جي جيب شيء أيام كوهيا إن تلي حجار ما أنت وحفي عنا يوسمي يي وحنا الله يهي حلوانة داس على سوت تاجو إن محكمة هن الله يحيي ردو إليه مسيجي القلدني مقالة مقدشة كي مارا ين هل جوجي وشعب كان يجيبني أنا يا حير أحمد عدا أنا جه دادر عليكم السلام دكتور دي سوقليان الداود واقوقة الداود واسارت واقوقة الداود أفرح عليك أهل ما dadka ka saaray la hadli maayo dadka aanan saarin waxaan kugu bishaareynayaa hadda ay dhigaysato inaad dib ii daawan doonin wallahi oo billahi oo talaah hadda dawladda Soomaaliya taageerto xataa oo nabad ino la taageerto hadda YouTube kaga subscribe saar inaad dib ii daawan doonin aniga ku dhaartay adiga ku tala hadda saar lahayd hadda diid lahayd aniga qofka nabad ila jecelo dawladda ila taageero nabad ino ila taageero YouTube kaga waan subscribe saar aan Cabdiraxmaan aan hadduu isaga gadaal ka soo galay داد رواي كنا ويري، and أحمد عدوان سارو ويري، and هود يوسف واساري ترى الله يشرفه الله يشرف أكتر شرف كل الذين،
حوقواي حوقها حوقواي بلوغنا وكسي خبت حوق مياه ويري أنا بريء من بهني يعني أنا يقول بريء من بهني حوق مياه ويري والله بلوغنا وكسي خبت مياه يعني المهم مياه هي المهم إيه ما هي برادة إيه وحنكا عشان أنا يوتيوب كسبسكرايب صارتو هدا صارت أنا دب إيدا وين دونين هدا صارن أنا دب إيدا وين دونين خوكو بشاريني أنا يقول ضدك إجعل وضدك أفري لواتك الساعة دادر وان صارني صاحب وما سنت دادر أجل حسنا أن الله كسي قف والبا إجعل ولالتنوى إجعل أما أنا الربا إنه هرمركي أما إتاجر سنو حن الله صاحب ما صارت مركم كلها هاي وحن ربا إن حريرك إنه أنت كسي بتدوي لهنا أما سنت عبد الرحمن تانكي وقصة وير تانكي برادة تانكي تانكي أنت إجعل أسمها جعل أو دول النمذة النمذة النور جعل أو هرمركة ذلك جعل الله يعني شرفه لكن وحن كوب بشارين يا ضدك وحن كاني كاسو كلا قسم مياوي قسم مياوي فيري إنه إذا وضن وعربا قسم ميانو إليه دبر في هذه دخل النمذة ذلك ضد كيسر أنا يعني النمذة النور اللي كياه وايد دعوانا هدول إلى يوتيوب كينا سبسكرايب إنه صار واجبي بكون طيب إنه أشياء ما هب قفك أنا يعني برامشي ده أمس تبيني النمذة النور واجب وكويا إنه يوتيوب كي سبسكرايب صار مركي إنه ويدي ما مركي إنه معارض يهاي أيانو فهمي قسم يا مركو يري أدر بلوغ عنده بهرو ويسي وما سنت أحمد عد التنكي وحجر ساعب أنا يو ساعد ساعد والبون كو ساريا والدنيا آياتا ساعب الله أكشف الله يقبض برادة علي نور تنكي ولكن معاني تنكي أبوان واكاس فيري تنكي great job برادة تنكي دتك إيه دتك شرفت له وكو سواء يقان دتك شرفت له إن أنا ويل موادن صومالي هذا دول النمذجة بكاس يقول لي قسم مياه إنه ياي معارض وأوه أو قبيليسية أوه هذا أدر أنيك إنيك أي قبضنا دو إلى هذا إنيك شرف أكتي ذكرى إيه أمي حمسة وما سنت أي تانكيو وشجع باي تانكيو قويس كدولي وكوجي ذا قويس كدولي وكوجي ذا وما سنت أي أنت دول النمذجة جعل أي أي قبضنا رأو شيء هذا كورا كوم عرضة الصواع وهي رادم قدومي والله بين ما نيشي قدومي دولة دان فراك قاد دولة دان واحد جبت ماها دولة دان ودولة قبيل دولة دان قبيلة برصان ساد دولة دان ده قدر لا دولة دان أرجوس في المنوع عسوا كده جيست أوكي مركان كده جيست وحيل بلانا كوك هذا ياوي خرنا وين كوك شجع أملا ينهضاني هالمامين والله أو بالله أو طلع وحيل بالجدهد وبالجدهد بالجدهد جروبيا أو معارضة أيان أنجين يا ودي إيه قوير بالجدهد شن كن أنكو جالسين أبي يوتيوب كان لكن بليس عنك عصرية حد هذا الدولة ده يوتيوب كان كم عارضين إن هذا الدولة ده مرضى من يوتيوب كواهل صاحب واحد هذا ما يقويه مركز سعودية هالشن بقول شن تاس بقول إيمان سنة يعني شن تاس إيمان سنة هذا موادين صومالية ده قبيلة سماهي وحن ربع مجال هذا مقدش أن هذا إن جارك كل حوض مجال هذا مقدش أن ربع لذا صار سنة أصحى دو إلهي ده مجال هذا مقدش أن ربع بيرت النبض إن أنت إذا خفنا أنك عبسون إنه أسكري ودد التاجن وأسكري قروه وتسجرين أو مجال ذي النبض تاعي أو ضدك يقرأ السي بلعدي وحن ربعين المقايدة هم مجال ذا مقولش أنت عارف ليستو عسيري ضلبه هذا رصاص ربعي مع عبد الله فرماج رصاص كنت تاجره وأجيت تجنه والله وبالله ما نور الباي سوى عي وولي والله تعلم سه هذا راني والنبض ين الله يقبضه أنت طالين يرضى أنت أنا أقول ما بتغان نبض أنت تغانا يقبضن بق وما سنت أي دقري تانكي ولا كم عارف تانكي دول النمادا نوضة دقة كل جين دول النمادا نوضة دقة قفوا البق موادين صومالية ده وحنا ليه يا محمد عبد الله فرماج غير كلمة دول النمادا نوضة دقة ضل كان من هنا فرنسيس كوا بعه من عصبة يمد رئيس الوزراء إنجليز كوا بعه من عصبة يمد شعب كان النبض إبروا غيستان يهرمر يسيج تي سنية نقول لرئيس من سنية يديار القفة مودين عجل أنا كان واحد يسكت يدنا أن نورانو أن نورانو كوا وحيلين ما أنا نوراني قفنا العقل المصري العقل أنا عوني دبغيان كده السنة دولة العقل ده أنا عوني دبغيان كده السنة ده كم بعده الشباب دينه قصد مجال هذا الشباب قصد خلاه حكي صوت ده ده عبد دجال الله يدريلك يقرأ حين مجال هذا مقدش العقل يفيد هو بالورك إنجليز ده ده إمارات كي سعودي عربي قصة عبتمي هذا أنا قدر إيه تركي أنا قبضه قدر إيه ترك إمريكان إيه فرنسيس إيه إنجليز أنا قبضه والله وانا دقده انت سنه دقده ما انا مركب ما انت والله مركب وحي يمد والله بين ما واني سو بنيه هرتو والله او بالله او طلع مركب كدو يامي صورتي انت كو سو دغيه فيسبوك ان كو سو دغيه وها دومه iyo cagacagfiyo iyo baawurta ee tren iskarooyash ayaa tigid magaalada muqdisho maanta la keenay raisul wasaaraha ku xigeenka ayaa kala wareegay deeqdas ay dalka ay dawladda qadarin oo kent adan dalkeen
baawurta iyo doomaha iyo saasay usoo daldalayaan ciidamadeena dooma diyaar dheerayaa la siin doonaa baddeena waa xorasan doonaa hadduu ilaahay maraakiibta dagaalka waana la siin doonaa hadduu ilaahay diyaaradeena soomaali airline waa la soo saaray adeer anagu halkaas u soconna higsiga aan rabo halkaas qofka marka intaasi la raba youtubeka waajib uu kuleeyahay youtubeka waajib uu kuleeyahay inaad saarto fifa nabadii nolol cabdifitaax waa maadsantahay tankii nabadii nolol waa guulaysan doontaa hadduu ilaahay yidhahdo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kheerre iyo marwada hooyada soomaaliyeed ee dalka marwa saynabna waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban allahayna siiyo owlaadaadi iyo caruurtiina allahayn xafid hoosha ummadda soomaaliyeed aa u heysiina allahayn la garab galo maxaa yeele wax naga mudan yihiin ammaan iyo ducay naga mudan yihiin waa soo gabagabayn doonaa omaadsan tahay dooqow thank you information madiina waa maadsan tahay thank you abwaan waa maadsan tahay abwaan meeshuu saaran yahay abwaan meeshuu saaran yahay kaysa waa maadsan tahay thank you dalkaana wada deeqa thank you axmed axmed waa maadsantihiin ifasaxa yaa youtubeka subscribe saaray yaana saarin barnaamijyada aan isu tubin doonaa waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka xildhibaanadii la dilay maanta oo shir jaraa-id hadda markaan leefka gelayay la ii sheegay inay idaacadaha magaalada muqdisho ay u yeereen oo la hadlayeen sida la ii sheegay cabdifitaax xildhibaan cabdifitaax uu kamid ahaa xildhibaanada sida aadkaa loo garaaco mobeelada laga jijibtay tuugada oo waa iska soo hormarina waa reewaqoy waa la iska soo hormarina waxa leeyay ord hadda ka hor ninkaas dowladda isagoo taageeraya waxa la yidhi may dowladdaa taageerin dowladdan lacagaa ka dhargay waxaa la yidhi bil gulaheeda aad waxaad ku helay $500,000 saaxiib guryaha dhisanay adoo inta iska jooga aad $500,000 imaaraad ku darsanay oo maraakiib kugu shaqaynaysa wixii weli dowladdii ku dhagan yahay maalin walba markuu yidhahdo xildhibaanada lacag ma hayo waa idinka tegaya waxay dhahan may waa soo socota ilaa hadda dowladdi waa kusii dhici rabtaa xildhibaankaas masaakiinka waa qaldeen fiqi iyo maad salaadii qaldeen laa ilaaha ila allah maxamed rasuul 24 saac dowladdu mucaaradis kaga dhagan yahay maanta xaa garabtaahe haratee laga bidiy haraatee laga bidiy isagii mobeeladiisa tuugto hala garaaca maahe alla ceeri shacabkan waa inii dhibanyihin hadduu ilahay ilah waxaan rabaa marka inaan iska soo gebagabeeyo qof walba waxaan leeyahay asalaamu calaykum cadar isaaq walaashay macaanto youtubeka yaa subscribe saarayaan ilaa hadda dadku waa saaray inay leeyihiin laba qofood saddex qofood la ujeeda shamso cabdiraxmaan hadday gadaal kasoo gashay fifa somaliland waa maadsan tahay madaxweyne biixi waa maadsan yahay isagana sidoo kale waa maadsan tahay somaliland waa dadkeeni brada ey ayaa dhalay muqdisho hooyadaa maaleh uu yidhi maasha allah halgami muqdishowi aa ugu qoran waa maadsan tahay brada muqdisho adaa iskale ana waa kululeya cabdirasaaq camera kuma dalbana waa ka baxaya hadduu ilaah yidhaahdo qof walba oo hooyaday caayana waxaan leeyahay saaxiib hooyaday caay meel dole iska geli mayso haddaan leeceynayn meeshaan uma soo fadhiisan uma imaan meeshaan in maantana laygu ammaano waan ogahay kuwa xuncun inay ceynayaan laakiin saaxiib horumarka iyo himilada aan leeyahay ka weyn iyo dalka waad ogtihiin waxa aan qabtay nin isfaaniya maha anigu dadka youtubeyada ka hadla oo magaalada aana tegin maha magaalada muqdisho waa tegi doonaa waana kuusoo tabin doonaa bilicda iyo horumarka iyo nadaafada waxa ka jirto wixii anaga kaalinteenaana waa qabsayna laamiyadeena anaga rajinayseyna ubax laamiyada anaga abuurana dowladda waa la shaqeynaa dhalinyarada waa dhiirigelinaa inay hay-adaha amaanka iyo kulli ee la shaqeyn marada maraa dhimanay maraa dhibanay hadday muqdisho joogtid waxaan kuu sheegaa maraa dhibanay ee badbaadi hal qaraxa oo aad aragtay in al-shabaab guri degan adi oo dhimata waxaa ka muhiimsan intaas oo qofood aa badbaadisa wallaahi wabillahi watallahi cabsoon wandhigaa dhimanay intaasoo qofood in la dilaa kaaga dara geesi waa kii dalkiisa dadkiisa daafacda maya bashka iska dhaaf hooyaa caayan iska caaya dhe hooyo hooyo iska caaye waa niman qurbaha ku wareeray oo dalkii aan imaanayn iska caaya hooyo waa maadsantihiin sahro waa maadsan tahay war asxaabe yaa youtubeka saaray yaana saarin bashka waa kuu jeedaa waana maadsantihiin bashka wuxuu kamid yahay taliyaashii booliiska soomaaliyeed waana ammaanayay taliye xijaar oo maanta xildhibaanada ku sameeyey oo garaacay oo mobeelada ka jabshay taliyaasha uu kamid yahay booliiska soomaaliyeed waana ammaanayay saara waa mahadsan tahay saara cabdi waa mahadsan tahay asxaabay soo gabagabeeya waa soo gabagabin doonaa hadduu ilaah yidhaahdo xogeyaha wadaniga soomaaliyeed aada baan kuusoo dhoweynaya xogey xogeyaha wadaniga soomaaliyeed dadka soomaaliyeed dowladnimada jeclu kamid yahay asxaabay waa soo gabagabeynayaa hadduu ilaah yidhaahdo
and Somali is how we now days really. Sarah wa ma santai. Sarah gas adan kaga mad ilnia. Qof walba oo daawanaya waxaan leeyahay asxaabey YouTube ka yaa subscribe saariyana saarin. Somali ha guuleysid. Farxiya adan. Thank you. Somali waa guuleysanaysa horeen oo soconaysa. Bad can news ka magaalada Muqdisho ka iman doonaan booliska Soomaaliyeed oo qaar kamid ay daawanayaan waa la joojin doona idaacadaha magaalada Muqdishana. Waal aad ayaa pressure loo saari doonaa inay magaalada ka joojiyaan finnada dadka Soomaalida u soo tabinayaan. Waxaa la rabaa magaalada inay waxyaabo good news ka yimaadaan. Qaraxyadii waa la waayey, dalalkii waa la waayey, magaalada nadaafadeedii socoto, in la waayey xildhibaan mucaarad oo hadla, in la waayey shaqsi dowladda kasoo horjeeda iyo idaacad TV insha Allah duu ilaahay raad oo ku rajaweyna. Asxaabey waa soo gabagabeynaya waqti ahaya ifasaxa miso iska baxaa sidii xalay kale. Dunida waa maadsan tahay, waa waajib kugu yahay YouTube-ka inaad subscribe saarto. Yaa saaray YouTube-ka subscribe, yaana saarin asxaabay dadka inaan remaini ku sameeyo. Waa maadsan tahay, thank you. Shabaab iyo kuwa cadowga Soomaaliyeed Allah ka qabto. Yuusuf Sheikhna waa kuu jeedaa, walaalkay nabadii nolol soo dhow. Jawaahir Ina Bashiir waa kuu jeedaa. Waa maadsan tahay, waa la ogyahay xildhibaanadu burbur iyo dowladdu inay jahwareer siyaasadeed ku ridaan u joogaan dalka, waa la ogyahay. Waxay ku yimaadeenna lacag waa la ogyahay. Cid doorato ma jirto, cid la tartameen oo xalal ku yimaadeenna ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qeyra si xalal u yihiin, hadday xalal u imaan lahaayeen dadkaana ma dhimeen, dowladdaana mucaarad ma ahadeen. Hadday ogaan lahaayeen inay codkooda lacagna ku dhiibi lahayn, kuwaan la dooran oo iska soo baxay ba madaxtooyada oo hashiqiiri xildhibaanaadti waraa niri waraa war ninkan beeshani waa xildhibaan maa war been low waay, cid doorata male, tartan ma gelin, madaxweyne ka daa may waa la dhaariyey. Xaqa qaba kartaa daaqil qilisan waa lagu xiray dowladdan. Marka cod noo raadinays, dowladdan rabta in xildhibaanada la doorto, dowladdan rabta in madaxweyne cod ku yimaado, in la taageero miyaysan dowladda waxaan ku taageeray waa intaas, dee muddina qabiil ku taageeray. Mustafa Aadan waa kuu jeedaa, ubax waa saaray tiri, waa maasantiin yaa kaloo saaray. مخوي فرعيه محمود عرب مخوي شيخ مانت هاي يا ابو سوله حقي والله قبطي وما سنتي تانك يو لايف كو كاوري باورت قرحيده مغالده مقديشو او لا شيغي والله قبطي لبا غاري مننا وها لو قبطي سدا لا يشيغي دغمده دينيله مننا وها لا يشيغي توفيق من الاريا دكتيدا ايان سدا قياس هاي او ويلكاس ساكي سو وعي مغالده مقديشو يشيغي ان قرحيده مغالده مقديشو la sheegay in al-shabaab soo geliyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ee nabad ay ku guuleysteen, in booliska iyo ciidamada nabad sugudu ay aad u feejigan yihiin, in ciidamada checkpoint-yada dheer lagu kordhiyay, in ciidanka booliska ee 223 checkpoint-yada joojiyay booliska lagu kordhiyay. Waxaasoo dhan waa la socdaa, waana maadsan tahay. Baawur magaalada Muqdisho ku jira maaha, waa waxay wadaan qalqal siyaasadeed iyo dadka in qalqal la geliyo. Baawurtaas waa la qabtay, kuwa badanna dowladda waa ku raajoogtaa, dowladdu iyo nabad sugidana wax walba waa naga horreeya. Aniga war soo gaaray booliska bilka hor waa haysteen, waxaasoo dhan xogtaasa niman al-shabaab bixiya. Marka waxaan kugu bishaareynayaa waxbaa cabsoon, ciidamada booliska iyo nabad sugidda waa shaqeynayaan. Baawurtaasoo dhanna waa lala socdaa, kuwa badanna gacanta lagu dhigay, saakadaana kula hadlayo iyo rag iyo guryoba waa la soo qabtay. Marka mar dhowna waa inii soo bandhigi doona hadduu ilaah yiraahdo. Saraakiil ka mid a hay-adda nabad sugidda oo habarqaliijo ku sugan ayaa xogtaas ila wadaagay in baabuur qaraxyaa la qabtay, booliiska iyo nabad sugidana ay iska kaashanayaan in ammaanka magaalada aad loo adkeeyo, maadaama ay raadinayaan in magaaladii ay nabad tahay ay hal qarax xataa geystaan, oo ay raadinayaan in la yiraahdo qaraxa dhacay. Dhowr bilood magaalada qarax kama dhihin, laakiin maanta qaraxa dhacday, toban qofooda dhimad. Waxaas ayaa al-shabaab raadinaya, laakiin ma dhici doonto hadduu ilaahay yiraahdo. Ilaahayna waa kaashananaa, oo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana u duceeyay magaalada Muqdisho in kuwa qaraxyada diyaarinaya hadda oo iyo ku qaraxo masiib allahayn ku rido, oo allahayn ku baabaasho, oo guriga aad ku dhisiin iyo baawurka ku wadiin allahayn ku qarxiyo. Sidii maanlaweedoo kale, maanlaweedo waxaa la sheegay wadooyinka shabeellada dhexe laba baabuur oo qaraxyo waaweyn sida inay danab ay duqeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya diyaarada wata helikoptero inay ku duqeeyeen, oo halkaas markii gaariga la duqeeyey oo gaariga jow u qaraxay. Markaasay ciidamadii markay daateen kabacdii oo dadkii watay ay ku dhinteen ay baareen la arkay in haamooyin waaweyn oo qaraxyo sida ee lahay. Marka ciidamadu way dadaalayaan, shacabka Soomaaliyeedna yaa la cabsi gelin. Ciidamaduna wax badan way ka feejigan yihiin, wayna og yihiin
هيدها نوسجد البوليس كنا ودوين كوا لوكردي حالي يشلي يمانت هذا ده أنا كل هذا يعني شغلة ويسعتها مركا قفل بو داوني وحربا إنا مسج كذيني شغو دتك معارض كأغرحية مقالة صقري دتك الربع إن خلق الجلي دولة الربع إن خلق الجلي وحال صورنا أدر دتك الشغلة كلها هيا وضع وما سنتين and مركا وحربا and إنا أسكت سو جب جب يو أدو إلى إيراد and يا يوتيوب كسبسكرايب صار يانا صار إفصح هرا الله صعني هرا الله صعني ولا جوليس هرا الله صعني فيفا نبدي إنه هرا الله صعني أدر واحد روتين سمايا خلاص هي حتى سوق لي معارض كسوق لي هذا سوق لي كرتين هذا الوالد أوجي واحد دولدو إنه بس سوق دو كاميرونا ملول بالوجودي جي توفيق سوق على كاميرونا الوجودي جي ماذا مو كذا سوق على ودوين كسوق على مقالة مقولش كاميرونا كده جي ملا قار مقالة كاميرونا كده جي بوليس كي ي ي ي ي صلقي ذا دقمونك إن صار الله قاعد أمني قدو أو أطلية بوليس كا واحد أو بريهم كم مشغول سينج هيبة إن أه ودوين كم قاعد هذا مقدش كاميرون هور لوجود جي أو معلوم البوليس كا صام بديك أو على أركي سين رئيس الوزراء إن كاميرون لتوسسي تشك بوين تيار لقى صقل إكس كنترول أبجوي بلا عادي على أركي واحد صورنا هذا الوالد هذا صار ليه ذا كاميرون لوجود جي دقمون كقار ودوين كا باورت راح يذا إنك جيستاني ما له الربو كاميرون لوجود جي هذا دول دو شقينا صح إن قفل بوم وادين سوماليا ده وحنا ليه هاي دول النمط عن الله دخل قرحة دو قرينها ودعة عيد بني آدم وعليك كرت مجرته لكن إذا كان هو كفي جيني فرنت أصلا وأدرني مر وربنا وأدرني إنا يفي جيني هذا قرحة إذا والله شيء قار كم إذا والله غبتي هبين إيمانا قرحة يباور على غبتها هم إيوه إني وأنا على شباب أقولي لو غبتها وحاصلن دول دو ويودا هوش وودا والله شقيني لكن ده يدي بس ده يدي دول دي وحقبتي هذه ما غش ده يدي ده حساسية كتاعي ده كاسيني وحلايانه هيد إنا نور غفوت دلاني هيد لا بقرح إني مقارنة كده وا وايد معارضك يحلبا نبض انا كل شيء وحلبا نبض يكون معارضك يا ددك دولنمده ديدن يا كو قبيليستياشا ان دولدان قرحيو مغالدان ان لو كيل ربو او دولدي لا مشغوليه سنتكان marka waxa soo dhana adar ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ila X control of guy ila balcad labada shabeelada labada dhex baawurtii ma jirto dhan waxa lagu baara marko iyo mana soo gaaran نمسو قارن ما مال والبا أفقوا يمركو يمادا ركوا على قديه باورت مركو سوقد بو يمادا إن علاش بيه ركوا على قديه مركو سوقد بو إكس كنترول أفقوا يمادا وعلى قديه مركو سوقد بو يمادا إكس كون إن محل لهاي سيبيان وعلى قديه مقالة باور سفلك مسو قري أنا خوكو بشارينية مركا نيد هلا لستو دولد ويدادالة سا عدوغو وح والبا أي هيان والا رصع دا تلابو والبا إيقابك وكاركو دلو سوقد بنجري نين هبل أطليا أو مقالة الجوجو أو الشباب على الحرين جل وحاص أن بوليس حتى لفت كيس هالوحية تركوب نبسطه حتى تركوب هذا الشغل واسع طاي يلا نيجيبي دولتنا هلا تاجروا هران الله صعنيه and وحربا مركا and قفل بو داونية and وحربا إن سوق بكبير بين علي تري شغل قرحة عرب توه كوجي and وحنا جوجتاو والأركس واحد كده عفر ما جتري فرماجو إذا حكى قاضي كرتمال وما سنتها ولا شيء ما أنت سدوا قبيل نقرر ما نقضي الصرع وكوكو بشارين يا إني الرعضو والنبض داس قبل كبنادر أتغيرت إن قبيل وحبك وترمى إن فرتون هذا وما سنتها ورأصحابي يا ساري تضواتني سديتنا داونس لما قفوا شق فوضان صارت أقول ما دتك أنتو قبضانو في فرنودي نول ما شاء الله قدامي وما سنتها يسوع قريان ترى ذك بتن يوتيوب كنا موجود وسوق بجبيني يا دوي لا يرادو وحد سكتها والنيوز كمجال هذا مقدشو قوله نبض دولد هرمرك رئيس الوزراء بقشطه وكوي ما عندهن مجال هذا مقدش مدحوينه إذا ماذا قرحة أيضا دولد وسوق بتي معارض كارتيد للدعي وحاصلن بيج كي أما فيسبوك أنا أتكلم على هاللي خلصوا بيديو هرانكا وحنا نيجا أنكالو ما نلذو كوش شيء إمباركي لجيبيني قدامي برمان كبلن حلك لاقعد وكوش صبني وأول بدأ يسوي شيء وأنا أدري أسوريه ولا يسوي قدبني يا مركو كلوا ذاقي وأول بكلوا ذاقي هدوء إلهي رد أنا جوا صاريت رفرتوم وما سنتاي أمال حسن سياد خير الله كسيه and وما سنتاي and فيفا نبضي نل وما سنتاي thank you محمد أتم and سومالي ينقول علين سقاشن مرة نو سومالي وحيتر سومالي ينقول علين سقاشن كي مرمنا وما سنتي تانكي قفل بواسود وينيا فكر كذا وكوسود وينيا لكن مركز أياني تجي سبت أو أت
ayda iyo aflagaadada madaxda aad ka deyso oo dadka qaar kuwa badan oo mucaarada ay ku jiro kaysa ka mid a ninka adaatigiisa qoriya intaa sano waa daawda cayna ma soo qoro dowladda waxma qabata guddoomiye san waay uu soo qoro qofka fikirkiisa ma lagu diidayo laakiin cayda madaxda iyo tuug waaye iyo adaasaasa iyo hooyadaa siilkeeda iyo tartiiban baloo kuu saaraya hadduu ilahay yihahda samso bare waa maasantaha horaa loo soconayaa thank you waxay tiri haddii aad lacag ku taageeraysid calaamad deg dega allaah kugu riday tiri waa maasantahay thank you waa kaaga mahad celinaya habaarkaagana ilaahay maygu rido nin lacag ku taageera dowladna maah haddaan kuu sheegayaa ut qulutolou a ugu horan maaqaana masiiba allah kugu rida dhe adigana ana habaarin beerka allah kugu dhuftay dadka qaara qaar iska xuna qaara war habaare isku bedeleen dadkii habaare isku bedeleen waraadeer qof lacag qaata maahay aniga dowladna kuma taageero lacag iyo waxaas qarannimaana deeqda waa maadsantahay thank you ugaas waa maadsantahay maxamed soo dhow waa baxayaaye may fasaxdeen oo inta saartay waa saaray iisoo wada qora oo dowladnimada jecel faadumo cali waa maadsantahay dhammaantiin dhammaantiin hadda bahashii habaar isku bedeshay awal waxay ahayd murusadaad ahayd mareexaanaad ahayd ay ku dhalo was muqdisho ma joogtid beena sheegaysaa hadda waxay noqotay masiibo allah kugu rido ay noqotay habaaray noqotay laakiin ducada dadka qaar allah kusii ayaa iga badan waxaas ilaahay iima keen hadduu ilahay yihahdo waa maadsantahay thank you axmed cadde thank you dadka youtube-ka faadumo cabdinaasir waa ujeedaa cali maxamed calaykum assalaam asxaabay waa baxay kheyr aan i rajeynaya hadduu ilaah yihahdo nimankii xildhibaanadii mucaaradkii maanta waa la haraatiyey xildhibaan booliiska soomaaliyada tageen markaasi madaxweynihii ra-iisul wasaarihii dacwad ka geeyey waa la haraatiyey baxal iyo tuugto tuugto dhashay taleefanada xataa waa laga jajabshay taliye xijaar waxaan leyahy maamaasantahay tankiyo inkastoo warkaas aniga aanu hubin laakiin dadka iisoo sheegay waxaa la yidhi taliyihii booliiska marka uu diiday waxay la kulmeen taliye xijaar saasaana moobilada looga jajabiyey warbixinto dhammaystiran iyo muuqaaladoodana iyakaa sheegi doona waa kula wadaagi doonaa hadduu ilaah yihahdo booliiska soomaaliyeedna waxaan leyay in la xirxiro waay in lasoo xiriro xildhibaanadaas waay in maxkamad la geeyo madaxweyne aan mooshin aan dacwad ka wadnaaya ma mooshin aan ogeyne dacwad madaxweyne ma bilaabatay war wallahi dadkaana dadkan haddaa layska qaban waa maadsantahay maxamed thank you brada waa guuleysanaynaa horaan u socayna hadduu ilaah yihahdo nabadii nolona waa guuleysanaysaa maxamed cabdullahi farmaaji iyo kheyrana waxba ha ka baqinina qabiilka lagu sheegayay iyo beenta iyo naxliga ha ka cabsoonna anaa muqdishaawi muqdishona anaa tegi doona horta waxaad ku farxi doontiina ini haya muqdishaan tegi doonaa leefkana muqdisha uga dhergi doonta youtubekana muqdisha uga dhergi doonta wax walba lagu sheega halkaasa ka arki doonta hadduu ilah yihahdo waxyaabaha lagu soo sheegayo magaalada lagu leeyay qaraxyaa ka jira iyo magaalada waa kala xirantaha iyo dhibaataa ka jirta iyo waxaasoo dhan walahi leefa uga dhergi doonta youtubekan yuu isku dhaafin markaan ku leeyahay aniga mar aanan kuu sheegi karin saar ilan muuqaal intaa kuusoo dhigaan kuusoo dhigaa moogti maraan ku dhigi karin saara arki doontaa marka waxaan codsanayaa dadka iweyn doona youtubekaad iga heli doontaa magaalada muqdisho marka aan tago hadduu ilaah yihahdo oo madaxda dalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana aan iniisoo tubin doono hadduu ilah yihahdo barnaamijyada magaalada muqdisho ka socda gobolka banaadir waxaasoo dhan hadduu ilah yihahdo leefa uga dhargi doontaa horumarka gobolka ka socda cumar finish horumarkii uu sheegay iyo wadooyinkii la dhisay waxaasoo dhan waa kuula wadaagi doonaa waxyaabaha badan oo ina ka qarsoonna waad arki doontiin dadka qaar qurbeyska joogaan waxay leeyihiin wallahi dowladdii sidaan waay waxaan rabaa inaad ku bishaaraysatiin inaad heli doontiin barnaamij aad leedihiin oo lif aad dalka uga arki doontiin hadduu ilah yihahdo waa guuleysan doonaa maasha allah astar thank you astar geele thank you ibrahim thank you asxaabay waa soo gabagabayn doonaa qabiil qaran ma noqdo dowladnimaana wada deeqda heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo yuu isku sirin nin qurba joogo oo ilmihiisa ceerta u qaataan oo iskuul u dhigtaan yuu isku sirin adeer hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane hagarli in waxugu qabo waana lama huraane hagarli waxugu qabo hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo wallaahi billaahi daare islaameed iyo lacagaad qaadato iyo ayuuto beena iyo ilmo iskuul kuu dhigta iyo qabiil aad qurbaha ku haysato iyo hebad kuma helaysa waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo sharaf iyo ciso waxaad ku leedahay magaaladaada muqdisho iyo caasimadaada halkaasaad meelaan baraf lahayn oo aan ahayn kuleel oo cimilo aan isbedelayn oo funaanada yarkaa ku baxdo aad magaalada ku aadaysid
oo hadana calcium aad keelisid waxa laga helaa dhulkaaga hooyo waa qasab waajib kugu tahay inaad taageerto heebadaada iyo sharaftaada iyo magacaaga waxaad ku heli kartaa oo lagu adduunka lagu aqoonsan karaa oo caruurteena xasbi ee xabsiyada ingiriiska iyo faransiiska ku jira iyo liibiya iyo aasiya aan uga soo daldala karnaa dowladnimo hal beelo intay idaacada isugu yarto tiraad faransiiska hadho ciidanka dadkeena noo soo daayay ma loo soo deynayo khayrna markuu tago madaxweynaha faransiis ka saxiyada u yiraahda dhalinyarada dalkan ku xiran oo la xukumay noo soo daa magaalada muqdisho ku maxkamadeynana magaalada muqdisho la keeno wax la baro dalkoodii ay joogaan ciidanka dalka laga dhigo adar waxaasan dowladnimaan ku heli karnaaye horaan u soconana hadduu ilaah yiraahdo barnaamijkan barnaamijka iga waxaad si toosa u heli doontaa xildhibaanadii maanta la dilay hadduu ilaah yiraahdo muuqaalkana haddan kuu soo dhigaya hadduu ilaah yiraahdo dadka qaar waxay iisoo dirayaan qoraallo ay leeyihiin guddoomiye shir jaraa'idii magaalada ku qabteen xildhibaanadii maanta la dilay wayna hadleen booliiskana way daleeceeyeen xildhibaana hadlay muuqaaladoodana toos ayaan kugu soo gudbin doonaa oo maanta la jijibiyey mobeeladooda kadib markay ay saldhigyada tageen yidhaahdeen madaxweynihii ra-iisul wasaarihii dacwad ka wadnaa weligeen waxaan sugaaya maa weligeen waxaan sugaaya maa muuqaalkaas oo dhammaystiranna bajkayga koran ka arki doontaa hadduu ilaah yiraahdo waxaan kaga tegayaa astar waa maasantahay tankiyo waxaan kaga tegayaa walaal ini jecel oo mar walba aada barnaamijyo taya leh aad ka heshiin dalkaana waxa laynii sheegayso waxba ka jirin dowladnimadana inay shacabka soomaaliyeed ay rabaan subax walba magaalada muqdisho dhalinyarada basaska qaraxa dhaca iskuul ma aadi karta maantana wadooyinkoodii u furan iskuulladoodii nabad inta ku dhigtaan kusoo noqonayaan waxaasoo dhan dowladnimada ku timid ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo shaqeynaya adar horaan loo soconaya dowladnimaa nabada deeqda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.